rabna inaan bilaabano barnaamijki ay isugu yimideen dhammaan beelaha hawiye wixii ku saabsanaa iyo danta kulankan la yiraahdo kulan weynaha hawiye ee loogu magac daray shir weynaha wadatashiga beelaha hawiye. aad iyo aad waxaan rabnaa si looga faa'iidaysto waayahay waxaan bilaabanaynaa shirkeennii oo waqtigu aan ilaalinayno shirka hawiye waxaan ku furanaynaa waxyaabaha ugu quruxda badan ugu qiimaha badan ee lagu furfurto waa aayadaha qur-aanka kariimka ah. Shirku waa inoo bilaabanayaa haddii qur-aanka la maqlo waxaa la rabaa deganaan. Wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Insha allahu sidaasaan rajaynaa waxaa inoo akrin doona aayadaha qur-aanka. aayadihii qur-aanka waxaa inoogu xigi doona insha allahu tacaala cudurdaar badan. Waxaan u yeeraynaa sheekh cabdullaahi xaashi inuu aayadaha qur-aanka noogu furfuro. acuudu billaahi min ashayطaani rajiim bismi illaahi اraxmaani اraxiim wاlcasr إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. وحاين غفلا آيات سورة دعقابا وإلهي كتاب كيسين وغسو دتيي أيا وحكستو bini aadama ama kitaabka rumaysan ayaa tusaale ugu filan. Waxa uu ilaahay qur-aankiisa uu aayaddaa ku leeyahay insaanka oo dhan khasaaruu ku sugan yahay ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati. Horta kow inaan lagaa helo iimaan camal suubanna lagaa helo. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Intaas unbaa inugu filan. Wixii arrintan hadda la yskugu yimid waxaa weeye waxaan dhihi karaa waxaa weeye xalku muxuu ku jiraa intaasay ku jirtaa innagoo ku dhaqanna dowladdeennoo ku dhaqanta dadweynaheennoo ku dhaqma intaasay ku jirtaa innaga waxaa danteennu ku jirtaa inaan sidaa isu dardaaranno aakhariyo adduunbana waan liimaynaynaa insha allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن ربنا انت عن شركة لفرن آيات قرآن كريم كالله النبو أنفع قولك إيبي وحن كعذر دارنا يا مالمهن أيان كجرنا الشقة حوق أو عليس بدن مركة وحايق صوفة كتاي مدلود رالي هذا وحاكينا أيو شقة حوق قلي عن كجرنا مانتا شركة واهوية واهوية واهوية. intaas kadib waxaan rabaa ajandaha maanta shirka wadatashiga
وكساب سنياي إن أن دلمره سأن لوقفين أو أن موضوع كله لو أعدين أدو ما سنتين شركة وضع تشيغة بيلاها هوية أجندها قضبك أقوه الرأي وحوية هاي إسعافيس إيامد نمو إسعافيس إيامد نمو قضب كالبات أن أقود بين عيار نغن دونا متلاد لعان تا كجر تا قبل كبنادر متلاد لعان تا كجر تا قبل كبنادر وحونون نغضي قضب كالبات قضب كسدحات وحونون نغن يا أمني درادة بأحسن كجر تا دلك dalka marka la naay hawiye waa gogoshi Soomaaliya hawiye waa gogoshi Soomaaliya halka iyaga ayuu ku jira inuu ka yimaado Soomaaliya ku raacsa waxa xiga qodobka kale waa cadaalad darada hay'adaha garsoorka ka jirta cadaalad darada ka jirta hay'adaha garsoorka waxa xiga حد gudubyada ka dhax jira ciidanka qaranka dhaxdiisa oo ah kana waa aniga kana waa tu had gudubyada ka dhax jira ciidanka qaranka oo loo kala saaray kana waa aniga kana waa tu waayiga xasilooni darada siyaasadeed iyo tan amni daro ee ka dhalata ka dhalan karta hadii wax wada ogol ah ay ku iimaan weeyso doorashada xasilooni darida siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhalan karta hadii doorashadu wada ogol lagu qaban waayo waqtigeedii ugu dambeyntii dibaatada xoogan ee lagu hayo cashuur bixiyasha gobolka Banaadir loona diiday amni intaas iyo wixii kale oo la garto ayuu inagu saabsanaan doonaa ajandaha shirkan wada tashiga beelaha hawiye waxaan codsanaynaa maadaama uu ugu horeeyo qodobka is-afis iyo midnimo waxaa muhiima waa hadlayna markaan hadalnana insha allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa in la isweydiiyo ee la yiraahdo qodobka la yiraahdo is-afis iyo midnimo gaarnay gacanta loo taaga imaan doonto hadda ma ah marka si aynoogu sii socoto barnaamijkeena waxaan bilaabaynaa shirkan waxaa inoo furaya insha allahu tacaala imaan daahir إيمان محمود إنه شركة نافرة دعينا إيمان كسروا إن شاء الله تعالى بسم الله الحمد لله صلى نبينا محمد وعلى آله محمد وأصحابه وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته odayaasha dhaqanka oo duubka ugu horeeyaan aqoonyahanka dhalinyarada culimada diinka haweenka marka la salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baadul salaan adii lugu sheelana waa la sheegaa adii lugu sheegana waa la sheegaa oo horeyn magaciiga imaam daahir imaan maxamuud waay waxa meeshaan fadhiya maanta umilgaha iyo maamuska iyo sharafka munaasabadan isugu yimid beelweynta haweeye ajandaha shirka iyo qodobada waa la aqriyay mowduuca aniga iiga aadan waxa waaya aniga waxaan ku soo koray guri boqortooyo guri nabadeed guri dowladeed marxaladda dalka ka jirta oo kala guurka in Ilaahay idinkiisa uu ka dhigo isla guur in hawiye
وحو يهي قوغوشة الصومالية ولغسنا أهي أهدوين أدي إلى أهي إدمو إن أمد الصومالية قوغل لبديت أو باقو إن أمد الصومالية أو مرحلة وطن كتر تهوية كلا تشادو وحقارت كيسا لبين تيسا مانت قوبتان كسوغن أدي الله إدمو تلادا سان كدوبان آنيك سوجيه ديها دوبكا أني مدحيك الله ساري هوية ويسك ورغة بها سقال سنو سلي عو كجري لحي تومك أكتوبر بشي لسو دافا أني مدحيك الله ساري هوية تلو كلي هاي تقادو كلي هاي تلمانو كلي هاي قوان كوالا ليها بالوين تهوي أدي إلهي إدم كارلين تيجا آدن أمد الصوماليات ترحام بحن تيدا يوسوكيني تيدا يوحوشيغي تيدا قوغو شيرين كوبان كأهي سلا الدين تهوية وحقرات كهوية إدو قربهي كفريان وحان كو باقا أدي إلهي أنا قوغو الصوماليات أو مقوين أو وح الله لوحي واتكا كجرة wadar ogol iyo walaalnimo iyo isafis iyo ixtiraamka Soomaalinimo oo wax kale heerka deeqa aan la arag adii ilaahay man ku baaqaa soo la jeediya wiliga haday in danta maanta ku taal wiliga haday moon dhalilihi dur ha dhacay deel qaf wixii dhacay hawiye anoo sabro Soomaali abaalo ku leeyahay Soomaalina abaalo ku leedahay in walaalnimada iyo calaalfayowada hawiye oo gogosha Soomaalida u yahay anuu dhabarka u xirto xandhadiisa iyo haajadiisa iyo xikmadiisa oo Soomaali ku baadi doono adii Ilaahay in sida uu adkaysan jiray inuu adkeesto sidaasan soo jeediha sidaasan koor kaca adii Ilaahay in sidaasina tal ahaaysa shirkan ku furan yahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيمانكو آدي آدي يوم هاتين هاي موضوع يبدل مهم أيو تابتي دعانا الله إنه أقبله هل مرة ودعي سندونا إن شاء الله تعالى وعنقلينا إن شاء الله تعالى قضى بذي يدتكي هذه لها waxaan kaloon ka cudur daaranaynaa hawiye cid aanan ku habooneyn inay timaado oo ay ka hadasho danta guud ma jirto laakiin waxaan tixgelinaynaa waqtiga aan haysano oo aad u yar iyo in uusan nala tagin marka cid kasta waxaan ka raali gelinaynaa haduu gaari waayo codka ha sabro haduu saddex maalmood iyo afar maalmood uu noqon lahaa waa isgaarsiin lahayn عدك السنة وين مدنتها مركا هدي الله وعو إن شاء الله تعالى وأنك اللي قاري أذى وحق قاري أذى نظم أصنتها شركو حانوكو يرى يا قدومية قولة هولو مرنت قدومية قولة سياسة هولو مرنت عبد ديريا الحو دكتور عبد الغاد ديريا الحو يرى هذا كلمة ديوغا آدنيت بسم الله الرحمن الرحيم مدنا امام داهر امام محمود امام عمر او اه امام كباشا مدلوت دوبف كهويه سلاطين تهويه سياسي تهويه علماء الدين كهويه هوان كهويه قونيها ندى لان يردى مرتي شرفتا دمانتين وحان ادنك سلامي سلامت اسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كدب anigoo ku hadlaya magacayga magaca marjaca golaha horumarinta danaha mudulood amba golaha siyaasada mudulood iyo dhamaan xubnaha golaha horumarinta danaha mudulood waxa sharaf weyn ii ah in aan si kal iyo laab ah uga qayb galo shir weynaha wada tashiga beelaha hawiye iyadoo shirkan uu ku soo aaday waqti dalka uu marayo marxalad adag oo siyaasadeed waxaana cabsi weyn
laga qabaa in dalka uu soo wajaho khalkhal siyaasadeed iyo mid amni darro. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la wada soconnaa in 20-kii sano ee la soo dhaafay shacabka Soomaaliyeed u muuqatay rajo iyo isbeddel la xiriira isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa shacabka Soomaaliyeed tartiib tartiib u ilaabayeen xanuunkii ay ka dhaxleen burburkii dagaaladii sokeeye laga dhaxlay. Nasiib darro waxaa maanta shacabka Soomaaliyeed ku nool yihiin walwal iyo cabsi haddii ay noqon lahayd xulashada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal oo aan loo marin dariiqii sax dariiqii sharciga ahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxaa laga doonayaa inuu u istaago soona dhiciyo matalaadda iyo xuquuqda kale oo ka maqan shacabka ku nool gobolka Banaadir, wuxuuna waaqaca diidayaa in shacab ka badan 3 milyan loo diiday in ay helaan matalaaddii labada aqal ka koobnaa. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ka sii dhammaanayo dulqaadkii, waxayna diyaar u yihiin in ay maamul goboleedkooda dhistaan. Waxaana dhowaan la soo saari doonaa guddi gaar ah ee maamul u samaynta dowlad goboleedka Banaadir haddii Ilaahay yiraahdo. Beelweynta Hawiye waxay garab taagan yihiin walaalahood reer Soomaaliland oo la dulmiyey xulashada iyo magacaabidda guddiga doorashooyinka iyadoo la baal maray sharciga iyo dastuurka dalka u degsan. Waxaana ka digaynaa in la joojiyo doorasho aan lagala tashan guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ah oday muddo dheer ku noolay magaalada Muqdisho oo aan ebedkii dalka ka bixin una taagnaa midnimo Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, dal wuxuu qaran buuxdo noqon karaa marka ay dhisan yihiin hay'adaha amniga iyo garsoorka. Waxaana maanta markhaati laga wada yahay cadaalad darrada iyo amni darrada dalka ka jirta, wuxuuna dalka marayaa musuqmaasuq halkii ugu sarreysay. Walaalayaal, ma raba inaan warka idinku sii badiyo. Waxaan ugu dambayntii aan rabaa inaan u mahadceliyo ka soo qaybgalka shirkan beesha Hawiye Imaam Daahir, Imaam Maxamuud. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan beelweynta Hawiye oo shirkan suurta geliyey, taariikhdana geli doona haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddigii Hawiye oo sida quruxda badan shirkan u soo agaasimo oo soo qabaqaabiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxay ahayd warbixin ku saabsan ujeedooyinka qayb ka mida ayuu soo jeediyey. Waxaan rabnaa inaan u gudagalno. Waxaan u yeerayaa insha allahu tacaala Sultan Ahmed Hassan Haji. Soo dhawow Sultan, maba ahayn gudaha inaan ka soo kacdo. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba maqaamka uu ku fadhiyo shirkan ayaan ku salaamahayaa. Marka hore, shirkan ballaaran ee beelaha Hawiye, wadatashiga beelaha Hawiye waa shir muhiimyadiisa leh, waa shir waxtarkiisa leh, waa shir manaaficdiisa leh. Maxaa yeelay beelaha Hawiye shirkan maanta wadatashigay u fadhiyaan waa wax anfacahaya ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed
midan hadda waqtigu u haray gaaban iyo mid dhalan doontaba ilaahay idimkiis sidaa daraadeed waxaa laga marmaana in la adkeeyo hawiye minnimadiisa uu iscafiyana war hawiye ma iscafiyey soo isma cafin hawiye soo mid ma ahan waxaa la gaari doonaa soomaali iscafiskeeda sida imaamku uu sheegay mar haddii hawiye halkan uu fadhiyo oo uu iscafiyey midaysan yahayna sida imaam daahir uu sheegay waxaa la gaari doonaa soomaali iscafiskeeda iyo midnimadeeda guud ilaahay idimkiis waxaa lagama maarmaana magaaladan muqdisho dhibaatada ka jirta in xal loo helo oo ah canshuurta uu waddanku ku dhaqaaqahayo oo dowladdu ay isticmaalayso oo gogoshii ah oo dadka canshuur bixiyaasha ah inay dhibaatadan maanta ay qabaan oo ay la soo kulmeen oo jidadka xiran ah oo cadaalad darrada ah oo haddii aan la idmahay tixgelin la'aanta ah waxaan leenahay middaas gadaal ha loo fiiriyo hana la xasuusto gogosha lagu fadhiyo iyo waxtarka iyo canshuurta la qaadahayo shacabkan reer muqdisho inuu yahay iyo gobolka banaadir waxaa jirta cadaalad darro baahsan oo garsoorka ka jira wax badan baa lagala hadlay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax ka qabsooy ma jiraan afartaas sano dhibaatadaasaa taagnayd waxa weeye waddooyinkiibaa xirnaa dhibaataa jirtay wax badan baa hallaabay waxaa meesha lagu joogaa samirka iyo dulqaadka dadkan magaalada deggan ee beelweynta hawiye u tiro badan yaa lagu fadhiyaa waxayna sugahayeen oo intaa dulqaadkooda ay u samaynahayeen inaan wax burburin eed inaysan ayagu yeelanin in haddii aan la idmahayo ay dhacdo in madaxweynaheenna maxamed cabdulaahi farmaajo waqtigiisa inuu si nabada ku dhammaysto wuu ku dhammaystay januwari baan ku jirnaa 8da februari bay ku eg tahay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa annagoo hawiye ah annagoo gogoshii soomaaliya waxaan madaxweynaha nahay dadka soomaaliya kaa sugahaya loo siman yahay qof iyo cod doorashada soomaali weyn waxaa lagaa sugahayaa doorasho loo dhan yahay waxaa lagaa sugahayaa doorasho saamilayda siyaasadeed ay ku wada kalsoon yihiin sugahaya in inaad waqtigaaga ku hogaamisid haddii aan la idmahayo sida laguu sugay oo waxqabadka aad leedahay loo tijaabiyey loo ogaaday uu u fiican maaragtay wax la sheeganahayana aysan jirin waxaa soomaali deeqaysa doorashadu ay noqoto mid xalaale oo loo dhan yahay yaa soomaali deeqaysa wax kastoo ay soo martayba dadka reer muqdishona waxay ku oo dhibaatadii gaartay uga samir karaan inay dhacdo doorasho loo siman yahay oo saameynayda siyaasadeed dhammaan wada qalcisa oo wada ogol ah reer muqdishona intaasaa qancinaysa waxaan leeyahay reer muqdisho haddii madaxweynuhu sidaa aan sheegnay uu sameeyo dhibaatadii idin gaartay waa ka soo qabanaysaan ilaahay idinkiis magaaladan gobolkan banaadir inuu helo yaa lagama maarmaan ah dad 3 milyan ka badan yaa deggan macquul ma ahan baana macquul ma ahan inaan dadka banaadir matalaad helin oo aqalka sare aysan ku yeelanin matalaadaas inay yeeshaan waa muhiim macquulla maaha inaysan helin
beelweyntan hawiye hadii laga aqbalo oo madaxweynaha baaqan meesha aan ka jeedinayna uu yeelo waa si wanaagsan hadii uu ka dhaga adkaado waa inay ayagu sameystaan maamul iyo hadii alle gobolka banaadir waa in maamul loo sameeyaa u gaar ah oo maamulada kale uu kula mid yahay waa in aan laga gabadhin waa in la isticmaalaa maskax maaragtay caafimaad qabta oo nabadeed in wax lagu dhisaa loo baahan yahay dadka reer muqdisho dhibaato badan ayaa soo gaartay sidaa daraaddeed waa inay helaan matalaada aqalka sare waxa ay ku leeyihiin waa inay helaan waxaan ummadda soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay na garab istaagaan oo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo haddii alla ilmo hayo meesha dalku u socdo inay ku garab istaagaan beesha hawiya iyagana waa ku codsanaynaa waa ka codsanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيد آد أركيسين وحان سو قاري جنرال قلال وحان سو قاري جنرال قلال وما هتسن يهي وما هتسن يهي بقول كو بقول وحوكي مغنان واي قد يدان مركب وحان لان هاي ما شأو جوغو عافي ماذا هان متكسيف يعانو عافي ماذا لا قرسيو shirkan aad arkaysaan abaabulkiisi iyo soo dharandhirintiisi iyo ka shaqayntiisiiba waxaa ugu weynaa oo qaybaha ugu badan ka qaatay guddoomiyena u ahaa guddoomiye xad dadku waxay isleeyihiin guddoomiye xad maxaa ku dhacay waxaa laga rabaa isaga iyo muxuu ahaa guddoomiye abuukar shirka oo ay yiraahdaan shirka hawiye waxa ay ka hadlaan waan guddoominay hadalkaas marka waxaan rabaa isla socono aad iyo aad umahadsantihiin waxaan wadaynaa sidii aan ugu talagalnay inay usii socoto waxaan u yeerayaa ninka la yiraahdo Sultan Cabdi Faarax Cabdidaare waa badnaayeen guddiyadu waa tiro badnaayeen laakiin waa xambaarsan yihiin aaday u xambaarsan yihiin wabarkaa ka mid ahaa brofesoraa ka mid ahaa way tiran yihiin laakiin haddii la sheega labadaas way xambaarsan yihiin waa dhammaatay nabadoon Cabdi Dheere aad iyo aad soo dhawaada nabadoon Cabdi Dheere bismillaahi raxmaan raxiim dadka ka soo qayb galay xafladdan aad u weyn oo qiimaha badan qof walbaaba masabka uu ku fadhiyo ee kaga soo qayb galay ayaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaas leeyahay shirka ujeedda laga lahaa ujeeddadiisii si fiican baa loo sheegay qodobadiisii baa la fasiray ka qaybgal weyn oo aada u weyna waa yahay waxaan rabaa aniga runtii waa lagu qaaday waxaa firayaan hor loo sii sheegay leeyahay qofkaasu hadal waad ku leedahay meesha iska xaj laakiin mushkilad ma ahan insha allahu waxaan rabaa inaan warkayga aan ku bilaabo inaan u mahad celiyo abaabulyaashii shirkan soo abaabuliyay oo sida fiican uga soo shaqeeyey oo gogoshaa noo dhigay oo dadkaa isku keenay dadkan kama wada shaqeynayaan dad yar baa ka shaqeeyay waxay uga shaqeynayeen oo u sameeyeen waxay ahayd inay waxa ay soo jeediyeen oo ay dadka oo dhan wada qabo ay hor keenaan ayay gogosha u dhigeen marka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa
sida fiican oo ay noo soo qabay. Waxaan kale u mahadcelinayaa imaamka beesha muddulood, imaam daahir, suldaanada, ugaasyada iyo hoggaamiyeyaasha dhaqanka oo jooga dhan. Waadan ugu mahadcelinayaa ka soo qayb galka iyo sida uga qayb qaadanayaan. Walaalayaal, la qabaa xiisa ma leh. Waxaa isku keenay dadkan soo kiciyo goosha keenay wax muuqda oo qof walba ogyahay weeye. Qof kastaaba oo dhinaciisa uga dharagsan yahay. Waxa weeye xaaladda aan ku jirno oo maanta ay ku jirto Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa dadkaa isku keenay. Waxayna rabaan inay waddo fiican oo nabadeed inay qaadaan rabaa siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha ku xeeran oo dhan. Arrinta la rabo in la tilmaamo taa weeye. Waxaan qabaa wax yar haddii aan laba kelmo hoos u laabto. Dadka jooga oo amulaya qaranka Soomaaliya, imisay la eg yihiin 1980-kii iyo ilaa 90-kii 10-kaasaro kii joogay mushkiladii qarankii Soomaaliya dowladnimadii Soomaaliya dumisay, dadkii ogaa imisay ka joogta oo haddana ka shaqaynayay? Walaalayaal, dadku waa joogeen, aqlina way lahaayeen, laakiin waxaa suurageli weyday mushkiladii la arkay in loo socdo, in la hor istaago. Aad iyo aad baa looga shaqeeyey, waa loo dadaalay. Qofka arkaya bahashu meesha u socoto waa la celin waayey. Waxaa u sababahaa kala garqaadan, ismaqal iyo wada hadal la'aan ayaa sabab u ahayd. Taasina waxay keentay in qarankaygii iyo dowladnimadaydii magaca weyn lahayd iyo sharafta leh inay ku dinto. Maanta la rabaa, marka dowladdaas waa lagu kala tegey. Soomaaliya waa dirirtay, waa lagu kala tegey meeshaas. 10 sano oo kale waxaa nagu qaatay in qaran Soomaaliya soo noqdo. Waxaad ogtihiin ma dowladda noo dhisan hadda magaalada Carte oo Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabkiisa Ilaahay qeyr badan ha siiye ayaa u sabab ahaa in dib loo soo yegleelo dadkii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dib badan baa laga soo maray dowladnimadan in dib loo aasaaso oo Soomaaliya isku soo laabato oo dowladnimo la dhiso. Dib badan baa laga soo maray. Waxaa la rabaa sidii loogu talagalay maalin walba in isbedesho oo maalin fiicnaato oo dadku sii bislaadaan. Waxaan maqlaa afar iyo bar waa xun tahay sida lagu keenay oo dowladnimadaanu ku timid oo laiskugu dulqaatay oo lagu samray dad badan aan ogeyn hadda jooga oo dowladdii gacanta ku haya. Dhib badan in laga soo maray si loo dhiso qaran Soomaaliya oo dowladdii soo celiyo. Dhibkii laga maray dad badan aan ogeyn ayaa hadda waxay eedeynaa 4 iyo barta. Hurwaa bay ahayd, waa lagu qasbanaa. Saasaan ku soo galay. Waxaan rabaa madaxweyne Cabdullaahi maxamed Cabdullaahi ha maqlo dadka, ha maqlo bahashaanu qof ma leh. Waxbaa lagu heshiiyey Soomaaliya, waxay ku heshiisay inay wax walbaba ku heshiiso, waxbaa la qortay, waxaasaa lagu wada joogaa, taasaa dowlad lagu yahay. Waxaan ayada ahayna dhinna ma marayaan, waxa qolo ay marayaan ma jirto. Waxaa la rabaa in la ismaqlaan la rabaa. Dadkan amaal darro lama rabo. Qabiil maada ahayn shala markaa timid, markii lagu soo dhaweeyey qabiil maada ahayn. Waxaa lagugu soo dhaweeyey kuwa ku soo dhaweeyey ee garbaha kaa taagnaa dadkan bay ahaayeen. Dadkii ku soo dhaweeyey ayakay ahaayeen. Haddeer
haddana qofna kula dirirsan aad u dadka isku dirin dadka aad u hay isku dirin kula dirirsan waxa laga rabaa inaad waxa dhexda dhigto in laga heshiiyo inaan wixii naga dhexeeyo aan qoranay dib u akhrinno saasa la rabaa waxaan hayna ma shaqeynayaan hal isdegayso dadka halkaan fadhiya madaxweyne dadkii raadinaya maahan kuwa raadinaya midna maahan laakiin nabad iyo heshiisay rabaan in la heshiiyay rabaan in lagu heshiiyaa la rabaa arrinta soomaaliya in lagu heshiiyaa la rabaa dulqaad waa ka dhammaaday waxaa lagaa rabaa baasha dhulka dhig dhulka ayaa dhigtaa lagu heshiiyo saasaa la rabaa waxaan u sheegaynaa wixii ka soo hara maxamed cabdullaahi wixii ka soo haraa waxay ka mid yihiin dowladda laakiin mas-uuliyadda ninka loo doortay oo lagula xisaabtamayo oo lagala hadlaya asaga weeye asaga weeye saas darteed waxaan rabnaa annaka qolana duulaan kuma nihin duulaan ma ku nihin qofaan la dirayna ma jirto ujeedadu maahan in reehebel iyo reehebel iyo midna maahan kursiga ninka u dooranay waxaan rabaa sidii aan shalay ugu doorno sharaf kaledna uga tagaan rabaa ama ku soo noqdo hadduu ku soo noqdo waa soo dhoweynaynaa haddii uu waayo waa inuu aqbalo weeye waa inuu aqbalo waayo arrinta halkaas ay taallaa halkaasay taallaa waxaan ahayna ma sha insha allah ha la aqbalo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu hadal ma dhinna insha allahu allah tusiyo in la qaato waxaan rajaynaynaa in dhego badan oo aada u macaan lagu dhagaysanayo khudbaduhu waxaa inoo soo socda oo aan wada sugaynaa guddoomiyaha beelaha hawiye nabadoon maxamed xasan xaad inuu yimaado kuna aadan wixii kaga jira halkan alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد إمام كبيرها مدلود إمام داهر إمام محمود إمام عمر صلاة الدين تكالي أو فردة شركة يقول شذا كلا وقيمة هذا كلا الدوان مضنا الإمر وين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب waxaa sharaf noo ah inaan intaan annagoo aan kulanno annagoo ka hadlayna maslaxaddeenna iyo danaha aan leenahay waxaan marka u mahadcelinaynaa shirkan intii ku soo dhibtootay waqti gelisay maskax gelisay xoolo gelisay kuwaas waa u mahadcelinaa marka horeba intaas kadib saad ogtihiin mudanayaal iyo marwooyin shirarku waa nugu badnaayeen ujeeddooyinkuna waxay ahaaday baahi loo qabo waad maqlayseen oo ajandayaashii meesha laga aqriyay way badnaayeen suuragal marka nooma aha baahida jirta oo ka jirta dalka guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka baraandir iyo beesha afkeeda hadda aan ku hadlayno meeshaan fadhida intuba kuma xallis maayaan hal shir iyo laba shir midna waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysanno fadhiga maanta aan fadhinno saad maqlayseen cafiska waxaa laga bilaabay ajandayaasha shirka in layscafiyana waxbaa ku fududaan kara waxaa soomaalidu tidhaahdaa reer nabada looma tali waayo in layscafiyaa waxay bilow u tahay nabadda iyo degganaansha iyo is-aaminidda saad og tihiin dadka waxay qabaan xasaasiye ah armaa wax naga xumaadaan siyaasadda saad og tihiinba ayadaa wax hoggaamisa bulshada ayadaa hoggaamisa hadday iyadu qaldanto oo laysku qabsado amnigu waa xumaanaa dhaqaalu waa xumaanaa
waxa dhan oo bulshadu ay ku degan tahay waxa weeye siyaasad degan in la helo siyaasad degana waxa aasaas u ah dawladnimada saad ogtihiin meeshan waxa la isku doortay laba goor nabada la isku doortay doorashaduna waxay ahaaday mid ilaa xad la wada ogol yahay mushkiladaha marka hadda jira waxaad moodaa kulligood inay ku wareegaysanayaan doorasho u eg ku shubasho doorasho u eg shaar qola tolatoy isla ekaysiisay mushkiladda marka waxa hormuudka u ah oo dhibaatada u ah halkaas waay soomaaliya inteeda kale anigu waxaan aaminsanaha inaan wax dhibaata aysan ka jirin haddii laga reebo siyaasad xumada oo ka socota dowladda hadda jirta saad ogtihiin madaxweynaha waxaa laga rabaa weliba xilligan kuma sii jirto waxa la yidhaha nabadoonnimo dadka inuu isu keeno nabad inuu ka shaqeeyo aan xisaabino marka inta meelood oo maanta soomaaliya dagaal ka socdo layska soo horjeedo midda hadda annagu aan joogno oo muraayaddii soomaaliya ah oo muqdisho ah oo caasamadii ah dadka boqolkiiba siddeetan waxay ka welwelayaan dagaal inuu dhaco arrintaas waxaa keenaa waxaan qabnaa waa siyaasad xumo waa kursi la jeclaado soddon sano waxaa nagu qaadatay iyo ka badan sababteeda waxaa iska lahay dictatorship baa lahay maanta marka dictatorship dib ugu balaaban karno waxaan ka soo kabanaynaa dhibaatadii nagu dheeraatay oo ka dhalatay xukunka la jeclaado oo dictatorship uu sabab u yahay maanta marka dagaalna dooni mayno dictatorshipna dooni mayno hoggaanka dowladda madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa doorashada nabada uu ku yimiday si xasilooni leh oo haybad leh oo sharaf leh ayuu xilka ula wareegay waxaa laga rabaa sidii oo kale inuu u wareejiyo haddii la doortana ow sida kula wareego madaxweynaha waxaan ka codsanay cod dheer ugu sheegaynaa doorashada sidii loogu wareejiyey inuu u wareejiyo sharafta laheed oo karaamada laheed haddii dib loo doortana sida loola shaqeeyaa loola shaqeynaa cabsida annaga cabsida waxa ku kalifaa ma garanayno meeshaan ra-iisul wasaare uu ka noqday madaxweynuhu waa lala shaqeeyey ayadoo laga gar daran yahay way jirta marka sida uu ku baxay waan ogeyn waa loo hiiliyey magaaladan waad ogeydeen mudaaharaadyaan ka dhignay waxaan diidnay in laga gardarhayaan ugu hiilinaynay waa la doorto madaxweyne loogu doorto sidii loo soo dhaweeyey waad ogeydeen dadka hadda meeshaan fadhiya inta magaalada camir ah waa intii soo dhaweysay oo saas u jecleed maanta marka wax dhedhen qabiila lama rabo dadka una iska hor keena lama rabo kursiga inuu jeclaada lama rabo waxaan rabnaa doorasho xalaala inuu qabto wada ogol ah waqtigeedana ku dhacda dadka soomaaliyeed intaas hadday helaan guryahooday ku laabanayaan dhibna ma qabaan waxaan rabnaa doorashada in laga daawoobo laga heshiiyo xalaal ay noqoto wada ogol ay noqoto saasaan rabnaa haddii la waayo wixii yimaada mas-uuliyadda madaxweynaha qaada waxaa kaloo rabnaa aanan ka aadlayno cod dheer ku sheegaynaa gobolka baraandir dhibaatada ka jirta looma dul qaadan karo gobolka baraandir dikireeta madaxtooyada ka soo baxday laguma maamuli karo laguma noolaa karo
kuma dhismi karo horumarna kuma gaari karo. Gobolka Baraandir waxaan rabnaa isagoona uusan lahaado. Waxaan rabnaa maamul in loo sameeyo meeshaan maanta. Waxaan rabnaa guddi asagoo uu leeyahay oo ka shaqeeya gobolka Baraandir inay dhisaan inuu ka soo baxo shirkan haddii Ilaahay idmo. Waana ku ballannay sidaasaad dhagaha ku qaadaysiin guddi halkan ka dhasha oo farsamo yaqaana oo aqoonyahaana ah oo lagu aamini karo shaqadaas ayaan ka soo saaraynaa shirkan guddigaasana biidnillaahi kariim waxay u dhisayaan gobolka Baraandir maamul lagu aamini karo oo asagoo uu iska leeyahay. Waxaad ogtihiin madaxda hadda gobolka joogtaahi nin dikireeto lagu magacaabay iyo nimaan shaqaba ku lahayn oo ka shaqaysta intaas lee waaye marka loomana noolaa karo waa naafic weyda taas dulqaadna waa dhammaaday. Marka waxaan diyaar u nahay waxaan soo gaarnay xilliga annagu aan tasho lahayn danaheennana aan aqoonsan lahayn maanta wax nooga dambeeyaana ma jiraan. Sidaasaad ogaanaysiin ma jirto cid dambo annagu aan u daba kacayno maamulka gobolka Baraandir haddii alla idmo waa inuu la soo sinmaa dowlad goboleedyada biidnillaahi kariin aada u bilaahi towfiiq. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wax la sheegi lahaa waa aad ay u yar yihiin oo dhiman. Waxaan ku jirnaa khudbadihii isdabajooga ahaa. Waxaan u yeerayaa Nabadoon Xuseen Xasan Duurow. Waxaan rabay inaan ku daro arrintan oo dhibaato ka jirta gobolka Hiiraan. Waa ka xumahay, waa hilmaamay. Gobolka Hiiraan dhibaataa ka jirta. Waxaad ogtihiin mushkiladaas waxay u baahan tahay inaan annagu xallinno. Haddaanaan xallin ma xallin mayso. Dhismihii Hirshabeelle waxaa ka dhiman gobolka Hiiraan in la xalliyaa ka dhiman. Waxaan rabnaa arrintaas inaan ayada lafteeda guddi u bixino laga shaqeeyo dabkaasna la damiyo. Dowladdana waxaan ka codsanayaa siyaasadaha ka dayso yaan la siyaasadaynin maamulkaas. Dhaawaca ku yaal dhaawacaa loo geystay inuu dhintana ma rabno. Arrintaasna waxaan rabnaa inaan badbaadino sideedu ku soo celino gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle ay dhisanto haddii alla idmo ayadoo nabad qabto caafimaad qabto. Hada wabilaahi towfiiq. Nabadanimow aad u maasay arrinkaas in baaq laga jeediyo. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أغيارتا ماشي إسو تيميت وبيلا هوية دمان توت وإمام كوهر ريو وسلامي سلانتاس سلام قيانكو سلامي intaas ka bacdi walaalayaal ilaahay baa mahad iska leh isku keenna keenay boqorka casiiska iyadoo ummad la yahay ummaduna ay ka tashanayaan danahooda ilaa isku keenna keenayaan haddana umad celinaya. Intaas ka bacdi walaalayaal ilaahay baa mahad iska leh eqyaartuna way mahadsan tahay meeshu dhammaanteed. Arrin ayaa meesha la isugu yimid wixii dadka isku keenay oo ka dhawaajiyay runtii wax jira weeye. Marka waxaan leeyahay hawiyow, marka hore waxaan leeyahay adigu isku duubnaaw oo maaragtay taladaada miday ayaan leeyahay. Marka labaad ummadda Soomaaliyeed saligeeda ayaa tahay, wayna ku fiirinaysaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waa in aad ka muuqato meesha uu Ilaahay kugu qadaray, waa inaad ka muuqataan leeyahay hawiyow, arrintaasna waa kugula dardaaran. Waxa kaloon leeyahay runtii waxyaabaha la sheega ma ajantaa laga hadlay waa jira, wax jira waay. Magaalada Muqdisho cabsi ayaa ka jirta, sasaan colaadeed ayay leedahay, waddooyinkoodu ma fiicno, isku socodkoodu ma fiicna. Aad iyo aad sagaashankii markii dagaalku dhacay ama sagaashankii aakhirkiisii aniga xamaran joogay
siday waagaas u tiil ayay maanta u agtaa. Siday maagaas u tiil, waagaas odayaal ayaa hadlay, bayaana la soo saaray, madaxweyne waddanka jooga loo tagay, madaxweyne arintaanu sidaan maahan la yiri, waa ka madax adeegay, wixii ka dambeeyayna waa joognay 1991. Kabacdi 10 sano ayaan soo marnay, ama 30 sano ugu dambeysaan soo marnay, intaas dhibaato lagu dhex jiray, waxba la isku aadaadinayay, wixii la isku aadaadinayna hadda waxay u ogyihiin inay maaragtay caga badan ay ku taagnayn u agta. Waxaana yeelaya xukun jacaylka ayaa yeelaya, qofku hadday xukun jecesha ama kooxday xukun jecesha waa dhib badan tahay, uma jeedo waxa ka imaan kara waxaan. Caqaabka waxa ka imaan kara xumaanta in la fiirsho ayaa fiican. Marka waxaan soo jeedinayaa wixii lagu ballamo ummaddaasu ku ballantay, cidna yeenay maaragtay isku dhejin yeenan ku leexan ayaan leeyahay. Arrimahaas marka arrimahaas ku aadan beesha fadhigeeda laysugu yimid oo beelweyna oo dhibaatadu saameynayso caruurtoodii dhallinyaradooda iyo dadka magaalada ku shaqaysta oo bajaajyada ku shaqaysta bajaajlida ku shaqaysta, waxaan leeyahay nabaddu dan ayay noo tahay. Nabadda ha la xajiyo, hana lagu dadaalo cid maaragtay ciddii dhibaysana gacmo waaweyn ayaa dadku yaala. Dabcan waa la iska qaban doonaa haddow lahaa idmo. Arrintaas sidaas ayaan leeyahay. Waxa kaloon ku darayaa arrinta Hiiraan oo nabadoonku ka hadlay, waa dhulka la yiraa Hiiraan, waxuu ka mid yahay dhulka hawiya dega ayuu ka mid yahay. Waana ogtihiin waxa ka jira Soomaaliyey, inaad aragtiin waa loo baahan yahay. Dhismaha Hirshabeelle oo soo hadda meesha ka jiray, sidii loo dhisay waa ogyahay hawiya dhegahu qabay ama indhahu qabay. Cadaalad ayaan marka hadda waxaan u qeylna meesha sugan waa cadaalad inaan helno waay. Cadaaladdaas ayaan marka gobolkaasuna cadaaladda hawiya uga fadhiyaa. Ha aragiyo haddii si wanaagsan maamulkiisu u wanaagsan yahayna maaragtay, waxaad tiraahdeen maamulka waa wanaagsan yahay maaragtay dadka qeylna ayaa gardaran. Haddii uuna wanaagsanayna, wax wanaagsan ayaan u baahanna. Qaasha meesha fadhida oo beelweynta hawiya waxaan u sheegay sida nabadoonku uu xaad uga hadlay arrintaas, inadha u soo jeediyaan ayaan rabaa indhahooda inay ku soo jeedsadaan. Waxaana fiican in dhammaantiin is wada waraanjino ayaa fiican. Wanaagga iyo ajanta ayaan soo dhoweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dadkan hawiye ee isugu yimid waxay isku raacsan yihiin in nabad wax lagu xalliyo. Waxay ka digayaan in dagaal dhaco. Waxay leeyihiin yaan la abuurin, dalku uma baahna dagaale tala degan oo ismaqal leh, oo dalka ay dadka lagu badbaadiyo ayay doonayaan, ayadayna u fadhiyaan. Idina duulaan kuma aha. Waxaan hugada jirnaa khudbooyinkii dadku in badan hadul qaataano waa la isdaba socdaa insha allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa insha allahu tacaala nabadoon cabdiraxmaan, sheekh cabdiraxmaan, sheekh axmed, sheekh xasan barsane. Magacaas waa magac la wada yaqaano, waa dareemi kartiin, soo dhawaada insha allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله وصلاة وسلام على رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخواني في الله، دمان بهوين تماشي سوغو تميد إيه هوية رقي هوين منصب كستي مقام كستو أتقوف الدسان وحاني نكو سلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام إخواني في الله وحن أمهد علينا يا إن أخيارتي سيادي آدى أصقوها وشي كل كان قيمة قايها بدن له إنه وقب صومه وحن إذن الله يا هو مه سنتهين مهد علين كذب موضوعي وجوه ري وحوها إن ليس عفيو إن ليس عفيو إن ليس عفيو هذه ليس عفيو وحو البوا فضانا يان دت كاني و ويل هوي أبا يوضع دلين
marka waxaan leeyahay waxaan soo jeedinayaa ehelka meesha isugu yimidow meesha la qaadanay inaan iscafinno in la iscafiyaana adduunka ugu fiican aakhiradana ugu fiican cafaytu billah waa mahadsantihiin tan kale waxaan aad u soo dhoweynayaa mowduuca maqaamka gobolka banaadir in la helo waa muqadas wax badan ayaa la isku soo hor qaaday dowladda iyadaa ka dhawaajiso sheegtay markii ugu dambeysay madaxweynaha isagaa saxiixay marka waxaan leenahay doorashada ugu horeyso ee qabsoonto waa inay noqotaa midda maqaamka gobolka banaadir waxaan u sheegaynaa dowladdeena sharafta leh inay qaadato si ay dadweynaha gogosha u ah ee mar walba lagu soo dego si ay u helaan xaqoodo bixiyana mar walba heegan u aha canshuurta dalka lagu wada joogo waxaan leeyahay dowladda ha qaadato midda saddexaad waxaan ka dhiganayaa in xasilooni la helo xasilooni in la helo xasilooni madax imijo ciday u darantahay ma jirtee waa inoo wada roon tahay waa inoo wada roon tahay marka xasilooni lagu wada kalsoon yahay ha ka timaado niyadsami galgacalna ha ku timaado waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu dadku sida ay isu ogaadaan marka hore waxaa life toos ah aan uga jirnaa somali cable tv oo aad inta badan naga daawan kartaan ayadaas ayaan ka nahay lef waxaan ku soo xijinayaa oo aan wax yar mulaacadaynayaa dadkii hadlay oo aad wada dhegaysateen waxay u hadleen beelbeel waxay u hadleen beelbeel waxayna ku soconaysaa jidkaas oo beesha ah maadaama hawiya uu isugu yimiday isagoo dhammaystiran cid kastana insha allahu tacaala magaca beesha qofa u hadli doonta hadda waxaa inoo hadlay si aad maqlayseen sheekh xasan barsane sheekh xuseen sheekh xasan barsane ma la sweydiinayaa sarasoor ma la sweydiinayaa waxaa ka horeeyey samatalis hawaadle ma la sweydiinayaa waxaa ka sii horeeyey guddoomiyihii guud ma la sweydiinayaa waxaa ka sii horeeyey suldaankii iyo cabdidheere ma la sweydiinayaa ka sii horeeyey guddoomiye cabdiqaadir ma la sweydiinayaa sidaas ayay inoogu soconaysaa meeli kama socotee meelo badanay ka imaan doontaa marka waxaan rabaa in aada loo dulqaato wareeguna waa soconaya insha allahu tacaala haweenku barnaamij gaara ay leeyihiin oo noqon doonto dhextaal lagama maarmo waa baraarujiyaal marka insha allahu tacaala marka hore waxaan galaynaa sida hadda aan ku socono waxaa inoogu xiga oo aan u yeeraynaa gogondhaba nuur bocor nabadoon nuur bocor inuu yimaado halkan kana sheego fikirkiisa iyo talada ku aadan qodobadii aan soo sheegnay iyo danta guud ee maanta hawiya uu ku midoobay in uu fikirka uga aadan uu soo jeediyo aad u maadsan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan sida heerka sare ah loo soo agaasimay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu marka xiga dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan waxaan ku salaamayaa magaca islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan waa salaamad tihiin salaan kadib soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeelka taladii arkeen waatan odhanaynin iyo salaada aan weysada lahayn waa waxula jeedo waxaan jecelnahay nabadda waa jecelnahay dad nabadeed baan nahay waana doonaynaa nabadda waxaan rabaa meeshaan maanta hadalada fiican ee qaaliga ee laga soo jeediyey waxaan ku darayaa ookiyaalihii shalay wax lagu eegayey ookiyaalo ka duwan in lagu eego marxaladda maanta meesha ay marayso in lagu eego annagana aan isku laabanno dhibaatooyinka gudaha ka jira si dhiibli ah
ama aqli ama maangal ah lagu xaliyo nabadda waa shayga ugu muhiimsan ee waxa la qaato ee dadka ku wada noolaado waxaanu ognahay qaranjabkii dhacay dhibaatooyinkii laga dhaxlay waxa loo baahan yahay maxaa booga dhayay kara horta in la isweydiiyo oo isweydiino aan hawshaasi dad u saarano anigu waxaan dhihi lahaa marka hore ha la magacaabo golo guurti oo dadkaani matasha oo dhibaatooyinka iyo wixii dhacay xalisa oo hoos ka soo bilowda ayaan horta ku baaqayaa intaas marka la sameeyo in la xaliyo oo xal loo helo oo maamul loo helo oo laga gudbo magacaabisii dekaratooyinka laga gudbo oo gobolka banaadir oo xuquuqdiisi helo waan soo jeedinayaa waan waafaqsanna marka xiga in arrimaha gobolka hiiraan odayaasha hore uu ka dhawaajiyeen in dib loo fiiriyo oo ka magaca meesh ahaan lagu xaliyo dowladdana ay iyadu wax ka fududayso iyagana waa soo jeedinaynaa dadka aragtidiisa qolaba si ay wax uga muuqdaan innaga hortaan is aruurino oo waxyaalaha dhexdeena aan xalino guud ahaan aanna ka shaqayno maslaxadda guud ee meesha loo yimid ee dalka iyo dadka wuu naga dhexeeyaa cid gaarana ma leh qof gaarana ma leh aan ka gudubno maslaxadda qof loogu danaynahayo ama koox loogu danaynahayo oo aan u gudubno maslaxadda guud ee dadka iyo dalka soomaaliyeed anfacaysa ee xornimada iyo qarannimada soomaaliya xoojinaysa waa inaan arrintaas iyada ah aan ka fikirnaa oo aan xoogga saarnaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ogaasyada imaanada iyo dhaqanka qaybihiisa kala duwan iyo waxgaradkii aqoonyahanka ii muuqda waxaan filayaa inay xogogaal u yihiin dhacdooyinkii soo dhacay oo dhan inay xogogaal u yihiin inta hadda ii muuqata waa dad badan oo wax garanaya oo aqoon iyo cilmi ilaahay siiyey aragtidaydii horan ku bilaabeen kusoo noqonaya oo kiyaalihii shale kuu aan ahayn ha lagu eego maslaxadda soomaaliya maslaxadda soomaaliya aan ku eegno oo kiyaalihii shale kuu aan ahayn oo nabadda xoojinaya iyo midnimada iyo soomaalinimada iyo xorriyadda ayaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waa hadallo aada u qiimo badan waxaan rajaynaynaa inaan wada qaadan doono cidna ay ku dhaqmi doonto taladu waa taladii soomaaliya halka ay ka go-aysay waa maslaxaddii soomaaliyeed meeshay ka bilaabanaysay waana halka ugu dambaysa ee hirgelin doonta marka sa oo maqasha ama dhegaysata ha tixgeliso waxaan u gudbaynaa dhanka hirgelinta fadhigan waxaan weerayaa Shamse Sheekh inay timaado halkan wixii ay ku tala gashayna in ay halkan ka soo jeediso waa muhiim anagu dumarku waa noo muhiim gabdhuhu waa noo muhiim inta badan iyagaaba iskala kicintay abaabulka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta maanta shirkan way soo hoos galo anigu mudulodan baashu ma leeyahay laakiin haweeweyne hadday tahay alxamdulilaah marka waxaan rabaa inaan xuso gabayar oo hadba kolley gobonimada soomaaliya xilligay qaadatay ilaa maantada laga joogo beledku marxalad walbaba marxaladay ka dambaysay adduunkana taladu iyadaa kugu habboon inaad daba kacdo maahina iyadu kuma soo daba kacdo bal intee wax nooga halaabeen maxaas ayaan rabaa inaan aado maanta waxay leedahay dhaada gabay haddaan dhaxalgal miro dhab ugu miisaamo dhalanteed midow keenay iyo caashaq dhicisoobay mid baa ciil ku dhaliya asaan bilay yar dhaafsinin aan sadhuuxabay iga gashay oo miruhu waa dheeri dhibna kuma mutaystee runtay igu dhalataa dhimirkaa ilaahay igu shubay dhibacyadeedii dhalab waan ayaan ahay asaan dhaxaal u haystaahe waxaan dhowr maqnaadaba haddaan soo bandhigayaaye baldhogeesta maasada aanoon idinku dheeraynin
gumaystii haddaan dhoofinay een dhidibaduu siibnay ee labadii dhinac oo israba talada loo dhiibay aadanay ra'iis uga dhigeen calankanuu dhaartay dhankastoon ka egnana cadliga lagu dhaqmo u hayo ismaandhaaf afgarad lagu xalliyo gacantunay dheeri uga dhigan tahay ceeb ku tahay dhaqankii noo yiilay dhiig haddii la kala galo duqow talada loo dhiibto dhamac waa qabiil iyo bugtee laabta laga dhowro dhirtoo wada magooshaye dhalaal nadar ku dheehaayo dhulkoo doog hareeyey ee xareedrahu dhawaaqayso dhulka kani sakaadka u lahay xaramka loo dhoofsho wax dhibaysan oo qaajo qaba dheefta lagu goobo dhaliya laysku turo oo darteed xoolo lagu dhiibo dhaliya laysku turo oo darteed xoolo lagu dhiibo dhallinyarada gebigeer caweys iyo dhaanta tumanayso doorashadii labaadnay dhacdo nabaddu dheelaynin madaxweyne loo dhaarshay sow dhigayay qaanuunku dheeri moogi ee aan nusqaan waaga laga dheehan allow naarti kaa dhowr shacbigu gebi dhahow haayo aa rashiid ibliis dhagar qaba noloshii dhaafsi dhaawacaan la daaweyn haddii faashad lagu dhoobo dhaqsi kuma bogsoodee runtan idinku dheerayne dhibka kooba ruuxi gala lagu dhalila dhibka kooba dhibka kooba ruuxii gala lagu dhaliilaye nabarkii markaas naga dhigaan naga dhima weli dhacaamaya ma dhuroobe weligiis waxbuu kala dhantaalaahe waxaa dhuunta noo galay midkii culumo dhiiggeedii dhulka nooga daadshay ee fidnada dhaxalgal noo siiyey qaanuunna keligiis dhigtay ee diintii dhinac qaatay dukaan lama rarto meel xunba u hooma dhigayaaye inkastoo wax badan soo dhisay ou shacabka qaar dhowro intaan dhiila qabin oon dhaliil ruma ku dhooraanin ama baaba dhahayay samaan kula dhaqmaayeene nafti dhici rabta iyo sabab qof sidaan tala dhagaysayne dhaankii qaara noo soo rarayn kaba ku dhoobeen dhici sowday guushii la rabay dhimaytay goortiiba dhib soomaali qaar loo dhalaa dhinac kaluu dhaweecshay waxaa dhaca intii aysan dhicin marano dhiiqoobin dhertay nabadii waatay dadkii nabad ka dhaarteen gooban dharta nabadii waatay dadkii sama ka dhaarteene dhertay nabadii waatay dadkii sama ka dhaarteene soomaaliyay dhibaan soo marnaya qarankan dhowr waa dhaawac aan weli bugsana dhiigbax ka ilaalsha waa dhallaan tilaabarada ee dhiiri gelin siiya allaan idinku dhaarshaya fidnaya muranka dheeraada dhibka aad qabtiin waa fudayd xalma dhugatiine dhaliil maad ka tabateen duqan talada loo dhiibay waqtigii ma dheero muddadu waa ka dhacayaan oo dhowr iyo toban bilood oo dhowr iyo toban habeen uu hirtay ee nabadda dhoodhooba dhagax fiixay oo doog dhalaa waaga ii dhimane kaasuu aan haddii laysiiyo waxaan rabaa gabayro dardaarana inaan ku dabadaro waa haddii lay idmado ilaahii xaq lagu caabudo adiga mooyaane ilaah kale ma jiro adaa dunida aasaasay aqbal iyo guddoon waxaadan dhihin ma anba qaadan astaamihii qiyaamuhuna waa wada iftiineenana ammaanso waayahan ibliis waa italsaday inaad duunyo dhowr beritahoon axaad ku waaraynin naftu nagu ammaan tahay rabbina nagu ilaashaayo imtixaanna lagu jiro ilaa aakhir samankiiya anaan ehel ku saacido lahayn iilki gudihiisa qof kastana abaal kow kasbado helo anfaaciisa insaankii yaqiinsada naftana ku amartaagleeya ilaahayna caabudo kolley waa aflaxayaaye is-ilaalsha beenlaydu waa laba ayaa moodeen ijaabada waxaa lagu helaa uur saliimnimo adkaartaada badan baad waswas uga adkaataa iridkaa xirayd baad samada ku iftitaaxda
أدونكي الرحمن توغنا واللقاء أجيبا إنت أن إله بيننا يدعى آمش آيادها إله سود جيه إذي لحان توضا البقر إيا الرحمن إيا النور إيا إذا واقع النسي بروج إيا الكهف أنفل إيا داها أول لقاء بلابو إيا إلا آخر لقو قيا إنت أسمان دليشدو أنان ودر أسرار كانوا أمان آل يرفقي إيا أحكام ودر حديث أوغو ألف مع الانتري وهدان لقو إرادينو انتفاع سما روح دو آلو ناري هيا ديغان كتوغنا يا ربي أو نقو سوق إيمانك أديكان كتوغنا يا رب ونقصك إيمانك أجاش إيو موتك يا وقت كنا ما إلا باني أرلا دان لدلا رغي هذا نقو أمان ساي ومدنا أفمالي قد يقو يقولي سيا أشتكان سكون أهي ربي يو ألد إيمانك إرقا قالوا صور نودرة تي أفر نقو ريبتا أغلقان ملايكارين فتنة دي نقا دوح أوغان أمانة دانين دورو عدقو يهي أقوشيسة annan ololka si loolina in uma iqtaartaan ummadeena Soomaalida ee di kala gaartay may is aaminaan wacada loon laga adkaadeene islaah bayna nasugu miciin kala irdhoobeen adigaan ilduufeen rabbiyow on athim naqane adigaan ilduufeen rabbiyow on athim naqane ilaah baan ku dhaartay rabbigi dhooban naga uumay abni nooma weyn ee nafta la itixaama adduunkana dadan kala dhameyn anaga weeyaan أهل يو أرحم بينونا هاي أبد ولا لا أبترسي منا الصومالي واسقى إماتا أول يدير كي دائم وإن أنا هانا يا أبتقى دلادي قو قبيل كو أن دعوها يا إبليس إنو كتليان هبا روحي آمنا يني والبو إلهي كي يبيل كي وامدالي إنتا أنكو ما إدلاي كارو intaan kuma idlay karo wuxuu uur ku tabayaa asrar ba asrar ee furtoon la ilimeeya waxba sayaanan oo mina tixdan waan afjarayaa ni walbo ilaahay ka yaabilki waa madal waa mahsantii shukran jasiila aad iyo aad ayay u mahadsantahay waxaan leenahay guubaabo hadii ay jirto ii tusaaleen intaba wuxuu ku jiray gabagii ay noo sheegtay gabadha waa ku mahadsantahay waxaan hore ugu soconaa barnaamijkeena ee sabajooga aha waxaan u yeerayaa aatana inuu yimaado mikrofoonka ugaas maxamed bashiir ugaas oo aad wada taqaanaan ugaasku sida aad arkaysaan waa ugaaskii maxamed gurgaati socdaa inuu noqdo ugaaskii gurgaati hawiye بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد وحان سلام كل يا الله وأدرى يا إمامك إمام داهر مرك الله يري واسك واسك محلو سبعين والله سبعين والله سبعين والله سبعين إمام داهر إمام حمود إمام داهر إمام محمود إمام عمر هي دمان مدح دقم يديها بيلها هوية وانا كلا قاد قادين مسب كودة سياسيين تأي وحجرت كجورتية دا ولا لها هوية هوان كأي ورباهين تأي سكورة تجا ولا لها هوية هي جودها كسوق قريب قال يا شم ولا يبا مسب كأي درجة وكذا سوق قريب قال بحكم السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام لا بكون يكوي طبعا كيف عن قرآن القرآن وحان يسدح مركو هوية أقاده سواء مالنا ويدقي يساقون قرن بونخن إنه هوية إلى هاي سيئي رول بد برهين برواقعة وإنه سفر حقية مويانة ونعطي ميل وكينه iyo awad meel oo kan u baahneen markuu hawiyo ogaado uu midoobi uu na sharfaanayaa baan ku yiri marka hawiyo ogaado inuu yahay quwad gobolada Soomaaliya degto oo dhaqwad ku leh han noqoto NFD han noqoto kan gashanaad han noqoto Djibouti han noqoto meelaha kale inuu yahay qaran awood ku leh markuu ogaadana waxay noqonaysaa karaamadiisa inuu ogaado oo cadawgiisu uu ka naxo
وحان مركز هوية أغادو إنو واحد سن كرو ميل مرين كرو دقالي هيسا يدد نمد هيسا يكرامد هيسا ما عالو البلغو عايل لي هاي ودولت مرهبان كان مرهبان كي مرهبان وكو وكو نول نولوشا دقالي هودو أي كو يسيان وأغادو إنو يسو دفاعا كرو إنو يسو معمولا كرو إنو يسو دقاشين كرو مركو أغادنا قارك صولو ونسبة يابكوري يسو نطط بنقرية تيبان هدنا ليه تيبان هدنا ليه هاي مدلبات نبات باينه ديقدا هويه ما انت درغي سو بوخه برواقدي سو بوخدا دبتينا غادي يا دبتان اسكارسيني اد ورغو سو كبنني ان كو ودا ددالو ان كو ودا ددالو ان دبو كو نكوني دغال سوكاي ان كو ودا ددالو ان اينو دلكين يا ددكين يا دغموينكينا هورن بارينو aan ku wada dadaalo inaan Soomaali weyn ugu baaqno midnimo karaamo iyo isjacayl aan ku dadaalo in aynaan marna gacan siinin cadaw qaranimada khalidku ah bal aan gacan siino dib u heshiisinta nabadaynta horumarinta iyo qaran dhisida waxaan soo jeedinayaa oo aan hoosta ka xariiqaya erey uu yiri nabadoon aqoonyahan nuur bucor oo aha aan igu be ka toranta in la dhiso guurti hoggaamisa midnimada gorgaatay hawiye oo gudi farsama ah ilaa laga gaaro dhaqan iyo aqoon iyo siyaasad hawiye midaysan wa billahi tawfiiq waxaan codsanayaa hiiraan hiiraan wa asaaski xornimada wa xuduntii dalka waa xuduntii hawiye waxaan codsanayaa inaynu nabadaynteeda ka wada qayb qaadano in aan dib u heshiisteeda ka wada qayb qaadano in aynu wax kasto oo wax yeelaya midnimada gorgaate iyo midnimada hiiraan aan ka hortagno midnimada guud waa soo dhaweynayaa waxaan leeyahay guul iyo gobnimo beesha maxamed gorgaate kuma kum saray ka maqnayd masraxa gorgaate hawiye oo ay ka mid tahay laakiin waxaan idin sheegayaa maanta inaannu ka midnahay qiyaadada koowaad ama labaad ee midnimada gorgaata hawiye iyo midnimada hawiyeba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu farinta ayada ah ee la diray darteed mar kale waxaan u yeerayaa nabadoon galleyr inuu halkan yimaado isaguna uu ka yidhaahdo kelmadii ku aadanayd si aan loo dhihin hadda kadib waan maqannahay nabadoon galeer soo gaar soo dhaweeya nabadoon galeer bismillah dhammaan dadka sharafta leh ee meeshaan isugu yimid qof walba masabka uu ku soo fariistay si aan qofna looga tegin waxa uu yahay hebel hebel haddii la yidhaah lama kala saarka dad baa laga tega lama koobi kara dhammaan qof walba masabka uu meeshaan ku soo fariistay ayaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat bacd alsalaam waxaanu mahadcelinayaa allah weyne waaxadka ina abuurtay kadib waxaan u leeyahay qabanqaabayaasha si sharaf leh ayaad u soo agaasinteen ood gogoshaan u soo agaasiteen waxaan rabaa inaad daadihintana si wanaagsan inaad u daadihisaan alinka rabaa si fiicanaad soo agaasiteen si fiican waa inaad u daadihisaan intaa kadib dadka sharafta leh ee meeshaan isugu yimid dhammaantood waa ummadda soomaaliyeed ayay maanta metelayaan cid ay gaar u metelayaan lamarka ummadda soomaaliyeed wanaaggeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda ayay metelayaan waxayna ku metelayaan si sharaf leh oo nabada ayay ku metelayaan sidaas daraaddeed ummadda soomaali shirkaanu cidna kuma leexsana cidnana kama leexsana waa shir guud oo lagu metelayo ummadda soomaaliyeed sidaa daraaddeed cid walba ha u aragto shir nabadeed shir wanaag shir sharaf leh ha loo arko marka insha allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkaa iska tiro badan warkayga anigu intaasaan ku soo gaabinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi mar labaad
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته هذا يوم أتني هاي وعن أوير يا أوغاس عبد القادر شيخ قبي أوغاس عبد القادر وصل بسم الله الحمد لله صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم خيارته شرفت له سلامته إسلام كان يدين كل سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته روح والب منصب كأولي هاي وكفر ديو إمام كان عن سجارة أمك عدبو يرقي صدقنك qiimaha ay ku fadhiyaan bay salaamta ugu imanaysa xadigeeda gabdhaha aan ku xujisiyo culimada diinka kulli insaasad ku salaamantiin ruux walba mansabka uu ku fadhiyo inta hadii aan ka baxo hawiyow baadi baad deydeysa baadida deydeysana meel ayna ka jirin baad u doontaayo inaad hesho ama sida ay ahayd aad u hesho way adag tahay baadidan deydeynaa waxa weeye Soomaalinimo nabad dawladnimo deganaan baadidaas le deydeeyo ma jirta meeshaynu ka deydeeyno waxay inaga jirtaa waxa weeye maalinkii rag igu horeeyay baa sheegay Cabdi Dheere inuu ahaa baan u maleynaya dawladnimadii Soomaaliya markii ay dhuntay nimba qayb ku lahaa dhuminteedaba hoggaamiye kooxeeda ay gacanta u gashay nimba qayb ku lahaaba dadkii isu soo ururiyay iyo magaaladii la isaga soo ururiyay iyo beeshii isu soo ururisay ninkii ogaaba joogay halkan ayay ma samaynayn ahayn dawladnimada maanta la haysto ee la isku yara afgaran la yahay waa tii maalintii la soo celiyay dadkii soo celiyayna idinkaad ahaydeen maalinka marka irideed ka gasheen irid dhaqan baad ka gasheen siyaasiyiintii aan xilka doonaynin baad ka gasheen artaa la isugu tagay waa kii qabaa'il loogu qaybiyay Soomaali anigu 425 dhihi maayo shan meelood loogu qaybiyay dad baa ka sheegan oo meedya hadday ka maqlaan laga yaabaa 5 muxuu noo yiri inay yiraahdaan laakiin shan baa loo qaybiyay baan oran shantii loo qaybiyay qolo waliba taran bay ka qaaday intii kale hawiyana wax aanan hadda sheegi karin ama aanan garan karin buu ka dhac iyo ka qaaday muxuu ahaa dadku waxay samaysteen intay ku noqdeen goboladoodii siyaasiyiintii meesha ka joogtay waxay u sheegeen federaal baa loo socdaa federaalka loo socdo weel baa lagu shubtaa caanihiisa weel aan u tolarnay dadkoodii u sheegeen annaga dadka iyagii waxaan u sheegnay dadkii meesha joogay baan ahayn dawlad baan soo dhisnay dawladdu marti bay inoo tahay hawiyow aynu u gaajoono aan u qadno carruurteenna habkooda ama quraacdooda iyo qadadooda aan siinaan u sheegnay annaguna ilaa maanta sidii bay ku socotaa qodobkan loo dambaysiinayo ee ah gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa ama matalaada iyo maqaamka uu leeyahay ah maalinkaas dadkii ka soo noqday carta haddaanu ahayn uma aanan sheegin weelka loo tolanayo ee wax lagu qaybsanayo dadka uma aanan sheegin maanta ma u sheegnaa waxaan sheegaynaa marka maanta dadkii haddaan nahay wixii aanu idinka qarinaynay een islahayn waa wanaag waa Soomaalinimo waxaad aragtaan meesha uu ina dhigay dadka intaa Soomaaliyan ah dawladdii federaalka ahaydna martida u tahay adduunkii dawladda aqoonsadayna martida u yahay Soomaali oo dhanina ay martida u tahay iyagu inay ka qatan yihiin halkaasay dhigtay shirka waxa ila quman inaan intan waxa kala ka baxno
إن أن كبل لون الدور شذا الله يسقى هايستو سيدنا الليالي كذا الليالي هاي وحي دومينا إسا حقي هوية دومينا إسا حقي قبل كبنادر أنا راه ضر رالي هذا ومذا نلد دكان كله كاسي دومينا إسا وحن أرنا لها أريق فدكان مقام كقبل كبنادر أما متلاد وكل يهاي سوماليا دور كمليان دكان أي كل يهين iyadoo aan loo caqidin shirki lagu magacaabi lahaa ama kan uusan noqonin yaan lagu kala kicin kaas waan qabaa anigu macnaheedu waxa weeye taas wax la yiraahdo jira sareynta sharciiga wax la yiraahdo jirta haduusan sharciigu sareynin oo shakhsigu uu sareeyo siduu doonuu ka yeelaya dawladdu وإنه قرأتو شرعه إنو سرهيو دولة دينا عن إنه دوراني وحال كان لغو دورتاي وإي حلدبان دي بيش محوها بيش هوي آي أبادنا آيان انتي دورتاي وشعب كي سورد ووي مدحوينها وداد كان أبادنا وصيدي رئيس الوزارها مركي قو حدد وينها وحال ليدا لقادي چري رالي أهو أخي قو حدد وينها ومركي لقادي چري وحانو ويدين چري رئيس البرلمان كي وقت جاء شوقي جواري وحن ويدين شري فرماش ما سوء لسان ساسان وديه شري يا شوقي ساس وهاوي هو بنقول حدد وينه فرماش ما سوء لسان داتهم برلمان كي هو يمد إذا كدعاء ديني يوحى كوي من ما قانو دور شديني ما انترى مقام كي متلاد قبل كبنادر لما هيو taa macnaheedu waxa weeye ruuxa sareeya shakhsiga sareeya sharcigu ma sareeyo meesha ay ku qaday baan rabnaa ay kaga jirto dastuurka ay kaga jirto intaas oo maliyan inayna xaqood iyo mataladooda helin 500 oo kuna ay mataladooda helaan oo ninka fadhiyo oo 500 xukumaay madaxweynaha loogu yeeraa farmaajana madaxweynaha loogu yeeraa xasan sheekh شن مدحوينة أما الليح مدحوينة أما أفر مدحوينة قرب فريسان شري أو مدول بمدحوينة وقرا مدحوينة وهي ودي شري تبالي سوسو ديغان شري ميينا نهاين مركب بادي أي ندي دي إنو أو ماشي أي شرطي أي نارو رادي نيمين ميينا نهاين وكال سرين تي شرعيغا انتال لديغاي سرين تي شخصيغو إنا يسوا بحضي وإنا يتاسي ماشي كبحضا إيادون عدنا لعايينين إن وحبل لقى شيء إن دولة دا شرعي يضو أي كتهم كيون هاي العريس وحكي لك ما دوني إنه وحكي لك ما دوني إنه هدي اللي إذا هذا قبل كبنادر يا دارنا يا دولة ده هدا هنا دارنا إن أو مية صورة قال نكون دولة دا دت كي دارتها يا قبل كبنادر ده جنا وعينه دارتان وقذب دقالة حقو إجا إيمان هدي اللي إذا هذا dhaqaalaha ku filaaday dawladdi federaalka ahayd ee Soomaaliya dhaqaalahan halka waa in looga helo ciidan iyo amni xagoo looga heli haday qalbigeena ku jirto 5 milyan ee degan gobolka Banaadir ciidanka intay ku leeyihiin intaas uu nahay ilaaliso wax meel kale looga doonayo ma aha waxaan oran lahaa marka oo anigu aad ugu tumanaya oo ku celcelinaya haddii aan weelkaas la sameeynin weelka hadaan la sameeynin waa kaba la dulmar baa la yiraahdaa buudka la isla dulmari waana la isla dulmaray xaqiiqo weeye Soomaali bay inaga la dhaxaysaa federaalku beel baynu nahay bal waxa ina khuseeyaynimayo aan ka hadalo waxa ina khuseeya aan ka hadalo hadii maamul hadii metelaadi jirto sharciiga waa la ilaalin lahaa madaxweynaha waliba meel bu gobol u goostay maanta laga bilaabo iyadoo ina Soomaalidu soo silmin federaal wax la yiraahdo halka ay naga dhiga aniga sida ila quman kab shaydaan ka fiinintay har noqdo hiiran waxaan isleeyahay khilaafkeedu wuxuu ka yimid ilaalin la'aanta sharciigu ka yimid dawladda federaalka ah ayuu ka yimid hiiranna kama imanin banaadirna kama imanin Soomaali kalena kama imanin halkaas uu ka yimid
dawladdu inay saxdo allah ku qadaradiina ilaahay wuu inaga aqbali waayay ilaahay ha inaga aqbala marka kelmaddi la iga horeeyay ahayd dadka u damqanaya ee dhalasho ugu damqanaya ee deegaanimo ugu damqanayay hiiraan khilaafkeeda inay xalliyaan yaan la fududaysanin gacmo kale ku jira bari iyo galbeedba waa lagaga imanayaa federaal baa tahriishiisa ku sayraya tahriishiisa ku sayrayaan hiiraan waxba ka soo socda hiiraan ha loo gurmadaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin fajazaakum allahu khayra salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته وهذا البيئة كما دبعانا وعاوكو سابسنا وحمق ليسان كونوا جميعا ولا تتفرقوا قعبا الله يسقبصدو هذا الكو هلا وذاقو شغادة آد هلا وضو هذا الكو نهاية راضو وحنقو نعجرنا خطبته استبجوك أها أو آد مودمانتا وحبادا نوحي لكايدين إن بناك الله صادقين runti kuna soo aaday asbad aad u fiican iyo waqti fiican waxaan u yeerayaa oo aan halkaan uga yeerayaa inuu yimaado haskul hawiye haskul hawiye waxaan rajaynayaa inuu yimaado halkaan isaga oo aad u diyaarsan diyaarna u ah nabadoonku إن وقتنا إلى أن دونه سلطان كجود عبد على عمر حسق الهوية صدو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلاطين وديالك imamka abdullah imam nadi wa ku hilow dhowr sano imam laanan haysin dhowr sano imam laanan haysay inta aan naga maqneyna wax badan aan naga halaabay hadda subhan malaynaya maanta naga mid baa tahay waa timid inaan wax dambe ina halaabi doonin inaad maanta waxay ka bilowda adigu aad shaqada qabsan doontid wiya waa hadla horta hadalkii aniga aad aad u jeclaysaan taa qayb ka mid aan dhihi lahay wadaadkaas ayaa sheegay laakiin waxaa la rabaa hadda qaar waxa fadhiya madaxtooyaa fadhiya qaarna meelahaanay fadhiyaan waa ayagiyo waxay warkaxaa ka soo baxa weligood saana u shiraane weligood waa faanaane weligood waa dhaartaane afkan u dhoweynayaahe dhacdooyin noocaasa oo horey looga sheekay jira ayaa bannaanka noo yaalla magacaana in la qadariyo waa la rabaa codka ka soo baxay in mataqaana oo meel marana waa la rabaa soo ku meel mari lahayna waxa waaye waa lillaahi qalbi furnaan waay waa la iscafiyey laakiin cafiskii in haddana la sii cafiya un raba loo baahan yahay haddaba aniga cafis labaadaan idin cafiya hawyow wax badanoo hore nooga hallaabayaan idinka cafinaya laakiin hadda kabacdi in naga hallaabi doonina aaminsana waxaa soo haray waxaa la yidhaahdaa nin soo jeeda lama toosi karo bila soomaaliya nin soo jeeda ayaad albaabkiisa garaacaysiin waa hurdaa ma hurdo ninku waa soo jeedayaa laakiin maalin walba dhihi mayna masaaray gobolkaygaa kugu daaban runta ha leesu sheego geeriduna waa xaq noloshuna waa xaq labadaba algarab yaalle runta haddaad sheegtaan ama aan wada sheegno ama hoggaanka hadda maanta hadalabno imaamka ugu horeeyo ama jananadu ay ku xigaan iyo hadalabno aqoon-yahaniinta iyo dowladda nimanka kulugle maamulka runta hadday sheegaan warranuhu intaan qaadamayn hadday yidhaahiin waa laga yeelayaa
دلغيل واي وحبا هلابا قبل كهيران ووني هوية ووني هوية لاغا هديل دسي واي وحا القدس بلد وين القدس إيران القدس ما أنت أسيقو أه كيل لاغا دي سومال نمد الواس آسري إنكي ما دابو قوارتا وغا استاغو أو سدد تمان يقبل كي أو كهرو هو يعدب كاسوله ساكدن بي أنا كدن بين حوير دي دعوه هي لساتقون ولا الكدوير والقوة عن ملك الله بالله ما سدح سدح سينس كي سومالي ووري حوك عقلب سدي وحال ما تغيب ولا الكي سواف دقا قبل كهيران ودباني هوي ونو دباني ها ساسا انت اللوغة تاغني هنا معمي اسم مكاو نما صدى كربا ساسا هوي وانو وان لايا امام كادل يرادانا قولا قرآن كان ورجيني قولا ورجيني ان شاء الله وانا قرب قبانا هنا ما انت وحيك بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحائي موغطا وحبدا أو غروحبدا وعن ربا إن الحقيقي قضبكي أقوه الرئيي أو أهل وعن ربا إن الحقيقي أو أن وضا حقيقي قضبكي أقوه الرئيي أو أهل إسعافيس إيا من نمو ما إسعافيي هويي حلو استاغو هدي اي رونتاي حلو استاغو هدي اي رونتاي عيد والبنا هتيرادو وايس افيني الكاس وعن ربنا ان ان ادون كنا كمرقاتي اينو سومالينا اي مرقات نغوتو اسعفنت هويه ان ايت اي مقدس ورمس ملس عفيي ورمس عفزين هويه مس عفيي قولي يا غبنيمو قول يا غبنيمو قول يا غبنيمو الكاس وعن وجود بينا وعن هراء وصعاننا ايضا وقت وقاد وكوبان يهي ولبا وعن عطسان هنا عدة ورك اوغاري واي اما غفك اوغاري واي ها انا حريستو ضدك فادية صلاة ديو لغاري وعن عطسان هنا انا سوق قبا قبينو وحبادن او محوها ان لغيسا اياي اهايد وعن ربا انا اضياء وحاين اوجوغو اضياء سراكيل جانانو او سياسيين نبادونو وحاجوغا مدح دي قولان وعن ربا مركورا انان او ييرو نبادون ابوكر جاني نبادون ابوكر هل كان انو يمادو نبادونكا او اتقانان وحقبت كيسو محايتاي سعب لانتو ايه سودوين لانتو محايتاي وإنه كم وقتا ماشو وحقبتك إيا قيمها إيا تلاذا مهمكا وسو جيدين دونو سو دوينا بدونكو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله شكر العالمين ولا ليال ولا ليال مدنيال إيا مروين وعن ربا وقتكو عريرية وقتكو عريرية آوغيس أو صلاة دين نقوق الشيء إنا إله دو قف كستا مقعو كيبت أياكو سلامي يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقتي عريني وقه مقعو آيين دادك منصب كودة أما مقعيدو دم آنا قعو آيين دادك وحير هسو دادك هسو المرأة ودكانين آية والباب كعليا الباب كدادك وابحيانا إن ولا ريال مدن ريال ورمدنا ولا قهر لا يوحي لو يبد وحان اسلايا هاي ان اسكو اوغانو وح ما انت ان اسغو نمد ان اي اهايين دوركي قضب او هلك لا دواجي
عربتو واحد كم أحمد سوماليا عرب لجوار استوى كل جيل إسكونا ما ينيا يعني. كل سوماليا جيل إسكونا ينيا يعني. كل حياة إيسح كل فن عندي جيل وحان إسلامي هاي دبعت هذا جرته أو ذلك كجرته هذا بده أقول دراني أو أن كبقينا والول كانوا هاي داهي وامد السياسة دا قلقل كسياسة دا كالسعودة هي قبل الدهر هذا وحال الشيء قبل كبنادر قبل كبنادر أنا وحان قباسيد وهرب الله قهضلي إيقود الله قبته شرعي يقان له دقي يقان له أو مدح بنان أو اللي قد دايه دادك لو دبفر ليه لقد دايو دادك لو دبفر ليه اللي قسوكي إن لو قبته أو شرعي داس لقد سو شقيه قبل كبنادر وحا أو مدنيهي إن لقد سو شقيه لو نقبته عدي كسو شقيه له قربك اللبات وانس ليه نبات تدد لما كنح جرته أو هرنا اللوغة هدلي وحو إليهي دور الشدة الدلكة أو وقت قيدي سورده وادي أو نور يصدق عشكار سنتهي وقت قيدي مدعدا ميشا فرندة لقومك عابي من مري يووركي هر الله مري وحان ربائنا كدر سدو أقلادا دور الشوة دا أقلا مامول قبولة ديادا سياسيين تا مشرحين تا دادك الشعب كا او ارقادو كا ايمانا ايان دور الشوة اسلو أقلا او مدحوين عبد الله فرماجو عيد كالي اللومات دورا دادك كاليوالا مقا عابي واساقام مقا عابي انتا بدن وقتي برلمان كونا وارد عاي و حسانات اي وحكو هاغان هدك بعد ماله ورور كاسو معدي حسانات اي وحكو هاغان هدك بعد ماله دورشاد دحدا حسو ديغو محمد عبد الله فرماجو هل لوغو هشييو هدي لا دورتا حسو نوقدو هدي لا دورن وايي ددك كو دورتو ددك كو سوغ بها سو دوويو قبيل ما هي المركي لا دورتي يا لو ترجم قبيل إنه النقطة هذا السجى يو آخرين أرني كتي ماذا يي قبيل كنين فعل كاس وحان إسلام نهاي ومضي هاي بذا هذا قرنك إنه مغلان مدح وينه إنه مغله دار الشيس الأقل عن أوربنا دل كان دقال أمر ربنا عد أن كهي بيسنا إنه إن doorashada la diidana ma jirto doorashada waa la aqbali doona ee hal la aqbalo ayadoo sax hal laga saaro dadka dhinaca u shaqeynaya oo gudiga doorashooyinka loo bixiyay hal la kala diro inta la calaameeyay oo dhibaatooyinka wada hal laga saaro dhixda hal soo dhigo ma lagu qanacsan yahay madaxweynuhu hayaa dhinaciisa ka fadhiisto annaga inta saar rabnaa madaxweynaha inaa ugu baaqno arinta hiiraan waxaan isleeyahay waxay mudan tahay in si gaar ah looga tashado iyadana ma mudna in halka laga soo jeediyo kaliya ee looga haro waxaan isleeyahay sida aan u iri gobolka banaadir dad sharci yaqaan iyo dhaqan yaqaan ah loo saaro iyadana inta la galiyo gaar ah oo sidii loo xalin lahayd laga tashado inay mudan tahay ayaa aydana qaba waa soo jeedinaya si gaar ah in looga tashado oo munaasabad gaar ah la siiyo waqtiga nagu dhow marba warka inaan badiyo waxaan maqlayo kale qoliyadan hadda aan leeyahay xasaanad male inay leeyihiin doorashan korsanayna waa mudan sameysanayna waa qolada baarlamaanka waxa ay sameysan karaan ma jirto waxba ma samaysan karaan waqtigoodii waa dhacay ayagoon xasaanad lahayn ha joogen meesha cid kale wareegi la intay ka timaado xasaanad ma leh waxna ma sharciyay karaan aniga intaas aan qaba waxaan kaloo maqlayay
ابن الدرهذا بقيت بدن على قبا دادكو واهو بيسي هاي دولة دا واحان اوغا ديغينا ها اسكا الاليان اما رضا قاون او اد ادران او اني دادك اللو داقين ايليهين ميل هبلا هبلغو مقادن كرو ميل هبلا لما سواماري كرو خوبك ايهو متك اي قعان تكو هايانا ها حد دين هانا الارشين ابنغا قود ايهو لكن دادك مشرحين تا ايه دادك ابنغو دا او بقيا خوبك اي وطان iyo mid kay hayaan amar ka yimaadayaan iskuula dhicin oo amar ayaga ka yimaadayaan dagaal abuurin amar ayaga ka yimaad yaanu dagaal ridin ma rabno dagaal nin hubaysan oo iswaardiyeynaya oo amar lagu siiyay waa isdifaaciya marka aanu dawladda waxaan ugu baaqaya oo ku soo jeedinaya intan fadhida anoo had codkooda ku hadlaya أمر آد بحيدان يانو دقال أبورين انتاسنا واد ديقنين آدي آد دو مهسنتهين وعن ربا إنان دادك أون استيحيو وعن وقتك وحكسيو هل يقرر لي أهادو وحبضنا إيد لمن وعن شيقي لها آدي آد دو مهسنتهين آد إي آد أي آد دو مهسنتهين وحقرت كي ترادة بدنا إي هاد الكقيمة بدن إدلو شيقة أون غران هداي جرتو هادا بحقرتو وعن ربنا إنا لبا كلمة سينو نبادون تعر تكر إنو يما يادو حدا ديريسو فضل رال لحاو ما فضل رال دا ديريسو أنا دقال كالكوفي عالم نبادا ماشي لغي الشيقاي بسم الله الحمد لله رب العالمين وصلاة والسلام على رسول الله وبعد لما مثل كنا شرفت لي وحقوه ريان السلام يا إمامك وغاسيدا وضياشا وغن يهندا علمدا صحافتا قبلها ان شرفت له جنرال الله فديا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ورمهرن وربدن هذا مدمنا لكن لما نقضوا يرير ان تابنا انو كو وحكومه برسنت فرماجو ومدعك يا هل يران له أنا في لقاعدين هل يرى دردارنا أو أذين من له؟ فرماجو بلد كان تاريخ بدن أتقصو مرتي واد أكتهي مالنتي اللي يرب بابور أن تل ونكود جنين مسور كفرماجو بلد كان مري ما واد جكت دت كسياسي لأن واد شو كانوا كمان أنت أمر كاس بحنيسي واجوكتا حدا ولو واجوكان اسكما ايمانا والغصوات دورت واد عرفيسي حدا هو اورن داتك اداد عرفيسي كاج قرب كاقا رارعي ومد اوس داقا نقلو وحقرت كي ايو الالبابك وداقا نقلو داقا يسو haddaad soo noqotana sidii aan kugu saabto meena haddaad soo noqowidan adagoo nala mid ahad dhexdaada sharaf ku yeelanaysa intaas aan ku leeyahay ku soo dhawow ka joog doorashada wiilasha yar yar qorqorayaan kuwa yar yar oo qorqoranayo qabiilada ka qori oo ognahay oo hadda ku ariga igu jifa ma sheegay magaciisa aad qoratay ka joogan ku leena ma fiicna kalaaxo taas aan ku gudbo هيران دب اسكو مغابي أسا دب كوهاي حكومة فرماجا دب كوهايس إرشبال لي كوهايسا قاسهان هيراني كوهايسا حسوقنا يكسميس ورهويو والا حسوق هيران لغم الشيقو لماشان حسوقا كدعا إلهي بان إديو كردار شيء قبر المنوجينيسا هل كاس حريد كاس عطاهد محي قرب سات وادلون aan geed loogu sii dugaali horena waa la hadalnay horena waa u sheegay mahmaayaan horey meediha u geliyaan idii sheega taasaan ku soo gabagabeyna warkayga hawiyo waxa la yiri warku waa afar iyo silac warsiisa waa afar ali kashanaanta waa silac war saxan iyo war sugan iyo war sarrigeed iyo war sulx kashanaanta silac waa
ورك السلع لما قالوا لكن هذا هو كسعودة ورسحوا كتاب القرآن قال لا إما ما ندوا كقول شقينينا دستور كل وحشي قد كتب من الله إما لقلوا مديدنا ورقول شقينينا سلح قدت نحما ورسانا وحورة بعد ورقول شقينينا سريقو ونقحشو نقحشو ميسي لك سريقو كشنا دوا السلع ورسلع حبسو مكرديو سلع عبلينا سلع أرت مليلي يا سلع أرت مليلي يا غنا سلع واي وركش أنا سلع أتقص حتى كجوك سلعة مكان كم مقدسه هوية عدنا مرتوقة معها هل عدنا مرتوقة هل قفوا مرتوقة يا مال استجدك على سيد اللورد نسا اللورد نسا رج أبوك من عثمان شيخ أحمد جمع عدو شيخ أبو غني أو تغني وركيس وحودن بيس أقول يا هنو هي دادو اهل هالوات ديرو هانا صوت دياريان شرح قيدي انك انا ووت كيدي قلينا عد شركة تاس لوغو مها مرتي وقال قليا هاوية تاس اقو انتاس انا هالوغو تشدو مقامكم حدو واكاس وحواي قيل ان كور لها ينو سومو هيدا لها قيل بودانا الوحرة انو بايدان كسوكرة هاوية وهرت هقان قورتيا او ايري لغسو قلالي او دولد اجيدو او ددوينو الصوماليات اركو او معنى السماية هيدا كسو بحبرق هذا وبالله سبحانه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته وعاد مودا داتكو كوميونيكيجي انا اخر الهنبا اني تلماما يان ان قدي قورتي هاوية لاتنسا يوحونا وقجرا قرشها وعاد مودا با اني نغسي هرين اضياش ويكم هاتسيهين وحاسو كرني سيدة آد اكتهيد ايضو بارلبانكي شرعية دي سي اي دماتي هدو يهي ميد اقل اي هدو يهي ميد فدرال با وحاد مغشان ان شركة شيشاية عالمي ان اي قليان هشيس اي لقليان دولد وقت جيدي دماتي هشيس شدال قديد ورمغشان شدال كاس لقد يو عدي لغا لغالي لها هشيس او دولد ميا جرت هذا ما عد شرعية اولى ان ما انت اي كل هشيسو اي سامي غيبسي لسميسو ميا اوود اولى ما انت ان اي كل هشيسو دول كهوية ان اي شركة كبارتو شدال وحاينا وجرا انا قاد لنا لنا رالي هذا وحاينا وجرا قرشها صوماليا ويكالات في فدرالي لدى ولا اوغلان كرتا ولا نويدين كرتا اسكو بحرنا وحاند انا وديغا نذا اي دكتو باشن هويه وقايب كميدا صوماليا أرن كاس إساقا أهنا وما دول غادان دونو هاوينا ما أقولان دونو وحشر إدراء إن انت لدو دوو قول اللو سوسيرو وانا قولنا هاي هادي دولة دي جرتو شرعية أو نظام كإلهي نايسو أو أمني كإلهي نايسو أو داتك دين تودك أودداليسو أو سيوة دا جرعة اللو دورتاي إن اي يشيز كاشو هذا نسو دوينا قولوا كاس مثل قادنة وعن نقود بيا ولي وعن ربنا لكالة تيجي مايو دور كان الله سعودا وادره واسو كوبينا حلقة وحاينو نمان او دياشي سو قدانا دي لها ان حلقة بي او وعن ربنا او دي ريجلين قبدو ما انت رقوا كسر ريان با بشارو وعن ربنا ان ايتماضو او اي كلمة دي اي كتلق شي إنا يسوع جيسو كتبنا وعينه سو حريدونه دنا الجلال بقرك إن سياسي كلام وها شغ مودي كتبنا إن شاء الله تعالى وزوجه كبيرنا هدي له إن شاء الله إمام الله
hawiyo doqo nima hanka gadega haya awara hawiyo doqo nima hanka gadega haya adalkan ruuxe do ma hayan kadega haya adalkan ruuxe do ma hayan kadega haya adagaliyo barakacbaan kaga dega haya adagaliyo barakacbaan kaga dega haya anina no dihirna hay banka dega haya anina no dehirna hay banka dega haya ahawiyo kala dahasana ahawa waxana dele ahawiyo daduceeyaba haleenka doonaya ay hawiyo daduceeyaba haleenka doonaya ahawiyo dadalka raba haleenka doonaya ay hawiyo dadangoodila hal shaalo doonaya adalkan ruuxe do ma hayan ka dega haya adoorasho xora inay dhacda haleenka doonaya adareeqda ina had furta hambala doonaya ahawiyo dadangoodila hal shaalo doonaya ay hawiyo isko doobniba haleenka doonaya adadkaygo kala dahadsana hawa waxana deelay adadkaygo kala dahadsana hawa waxana deelay ha soomaalay tuuftarnaba daraa cuculaha datiira ha soomaalay tuubtanaba daraa cuculaha datiira ayisu tanaa soola tafaaharaa rugmeel kutuur ataalada alla sahartahaseega wax toosiye atuhunka hala dahayato fiiqdu yahaysan loomin ayoo yaalago teegsan shacabkeenna taagta daara awoo yaalago tacadin shacabkeenna tabarta daara atolmoonow calaanka yaga hawaa in loo turaa atolmono calaanka yaga hawaahin loo turaa atalada hoow dheeban ruuxan tixgelin lahayn atalada hoow dheeban ruuxan tixgelin lahayn atijaabar ragsoo maro toosan baha la heli awo naala tartan seeyahadoo maadka hora u teegay aweliba otorahaya shacabkeenna taagta daaran waxaan soo gabagabaysan tahay shukri waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno waa maalintii in la sugi waayo oo aad loo dul qaadan waayo xoogaa waxba ku jira warkii iyo gabagabadii ayaan ku jirnaa hala fariisoo aan la dul qaato waxaan u yeerayaa inuu yimaado halkan boqor cabdullaahi geed shador bismi illaahi raxmaani raxiim waxaa lagu soo aadayay ila taayadoo duhurba la dukaayo dadku kala maqan yahay laakiin hadda haddii lay taaga kadib waa labadeedii kalma waa tuuraha raalli hala ahaado sida loo yimid meesha oo magacaan la sheegay oo magaca hawiyaa loogu yimid oo rag leh oo haween leh oo duubab leh oo siyaasi leh oo ciidan leh oo qof walba leh oo rag iyo haween leh looma galo inta kaleeta rag iyo haweenaasa uu laga sinan yahay kulligii hore boqolka iyo tobanka iyo afartan idinku salaamay salaan kadib waxaan ka maragnahay in la soo agaasimay xafladdan raggii soo agaasimay amba aas aasay amba sidaan haddaan ay u qurxoon tahay u soo dhigay boqolkiiba boqol ay ku mahadsan yihiin
وحن سلام هو كله هدي الله إن بوانا إدي سلام أي بقولك تومك أفرتا وحن سلام هو كله تهدي الله إذا هذا هذا الله عزبي بحشانه وحي كان ورقات كان ورقات كروحي سنة وسلام يا هدي الله إدمو أنت هدي لك قدبو وحن ربا إن عندك هذا الكيس وابدنا وهذه وحنا ما يسنون أجيهاي لمبرك كوبا الله هلا يو والنبات يا كالسوني يا الدولة اللي نسر ربو سانو نسرنا يا ساهشيس لغو نغا كرا يا لغو من نغا كرا تال او لغو من نغا كرا تاس جواب لغا بحشي ايها ثقانا كبحشي جوابتي ايها قانا كون رحصنا هادي الله علمو محاجرة نبات ان كوودا نولان ان اهودا تشنو يا لغو نولا ما يا انا كالي غاي ودا اني سنهشيس هاي والي اوقيه من لغو هشي كرا من لغو هشي دغن هادي الله علمو هذا مرشحين حتى كل جوروا مرشحين مدحوينه مرشحين توكل جرا ذاتك هذا كدي بينه وصاق على الربيع كل جوريين غفتي جفسن أو شرع قبال مريسا أو ذاتك أنا وحوك هشيو أما هشيس كنا قال هاي لوم هيسا إن عن جواب سينو شعبك هذا أنا كاب الله با ساك هوية إسلا جرا هوية وإن عن كاب الله إنه قف الله قفتي قف سوا قف سته إنا نرى سوماليو وحي كل أطي أو يكون بعض بعضي قفت الظلم كودا أما قفك ودا سفرتي سكولة تاقي جنسة مكان إنا عن قفتي قفك أنت فرت كودا تاقنا هوية ومغبنا تاسور توامد سيدا سكوع في سين وكاقا مرق سيدا سيركا وقام غابي سين وكاقا مرق سيدا قبل كبراندر وقام هذا سين وكاقا مرق وحنب هذا ركتين او قبل كهيران كنت اعلق الروحي ساساد وشاكتين واكاقا مرق سيدا اللو يري قبل كهيران وحاكا قبا مكروفان هدا ايبادكو حماتي انا المكروفان لغو حلنان قبا هو سيكالو حلنو او سيكال اللو قلو الا مقعي هويا نوويا لتاسوا ساس هو سالي سو شاكي دونا ايضان مسلم يقال مغلين ان هدنا هو سو شاكي دونا تايكو قمتانا واساس قبل كساسا كلايا هاي هدي الله إلبو مد الله بعد او قبا او هويا سو يمد waxay ila tahay gobolka baraandir sidaad ogtihiin kaliya ay ma deganina waana la degan yahay waana dala ka maqan yahay aaskiisa salaanahay gogosha inaan dignaalnaaynaa inaan soo bilownaa waana soo bilownaa waxay ila tahay gogol labaad aan dhigi doonaa aan dhigno hawiyow aan gogol labaad dhigno gogosha labaad oo dhigayno waa gobolka baraandir go'aankiisa laakiin barabooskiisa waa jeedi karnaa waana jeedi dahayna waana la soo jeediyo hadii Allah ilmo laakiin sharafku wuxuu ku jiraa oo qaabka fiican uu ku jiraa sida aniga ila muuqato inaan gogol labaad iyo dhigno anagoo barabooska haysana barabooska u jeedino oo sidaanay nalagtay arayay tolki naga maqnaayo Soomaaliya oo xamar deganaayo waxay ila taandhira ayagana sharafay u taanu kana sharafay noo tahay awoodayna was qabsan doonta hadii Allaah ilbe taasna horta waxaan ka rabaa in saas laga yeelo gogoshana waxaan qabaa inaan dhigno eedoon la laba labayn in hawiya dhigaan qabaa إن هوية سوجيدية وهذا الكعسان قبعة تاسساسا سوجيدية هادي إلهينا تلحكتا هويو وحنا ما لا صومر دل كان دباتل لك صومر نوا أكتي دباتل هادا أنها يسانو فوضة وحلا قليل تبو أقنوا أجيدين من دمدا هويو مبرغة كورنا واغني داتكو وائس يغان وانا ودا جري جري وانا ودا جري دوناه مقع هويا نقود عي برغة نيسون لبت ee meega bilood iyo meega sanaan gaarsiin doona ragalo hadaan meega bilood oo la og yahay ama sanooyo aan gaarsiino waa raisanay hadaan gaarsiino waa lagu hoogay liki gabiye waa tawri gabagisa ma helo hadda laakiin hadaa idinka xusuuso doono yaqaane xilligi oo la dhigi jiray Cali Yusuf oo joogi jiray oo xogaa dagaalku ka dhaceen nima gabiye muuse agaral ee jira gabagisa anigu ma helo laakiin muraadkan ka leeyahay ku sheegaa halala dirrow ninka halas ka kiciyo halaka xasabun gowriya la aaday nima waxa uu sidii ragalo ma la eedi doona mase waa la maqdi doona hadii la aado walla uu hawiyo af ku soo celiso wiil hadii la mahadsalo walla hawiyo af ka soo celiso wiil hadda hawiyo af ballamay oo isu yimid ilaahay nagu ma caabeyo nuuna ku caabo bayna hadba ilaahay baa xumuma dambaysiyo oo ha gaarsiiyo Soomaaliyo israacda oo dib u heshiisinta oo bilaabay asadayn
أو سنة بدقل يد الدين إلهي حولنا ونسيه حقنا ونسيه حاجنا ونسيه وحواقرنا مالك الله بلابك حمي اللي اسكريال هل دلعان آدنا هل كدلعنا ها هادو بس لحظة صومالية ها هادو والمصلحة الصومالية هو وضطشي مصلحة الصومالية هو كالسوني دي لمتعين اي صور نغطو سيدي كالسوني دي صور نغي سنة اللي سوية رواي ولا سوع واي آن سوع نهرت وعيدة يانا قدين يانا داهين دي اللي يراه دو مرمر وقتان سعاي جرن عنا قلفتاني وديه جرتان دي عدان أبقاله هو إماها أما مدلود هو إماها واسا صوت داها كالك صوت داهي دمبر نوغة تشميزين أو قادنا صوت داهي دمبر نوغة تشميزين أو قادنا والولد اللي هو هدو جرو وحان اسلان هاي مرمر وحان ديه جرن دلك كوالي جرن هاي دي أبقالك كالجي لالها الله أوكيالك أنا مغانا عن ديه جرن اللو أنا أوكيالكم بالحو نغة دمون دي مالحو دبودا واد دريم حقا قديم أنا والا شك شكاه اللو يا ويل كان تابنا إليه هنا لين ويل كان تابا ما يه نذاب كان لقرحة نذاب كان لتوسة غفقة فتابي ساهو بجر نذاب كان لتوسة يا عمد قرحنو تاسلم هاسان إذا كدر هدي الله علمو تنكالي أنا قو حقا للعان بريهو بد حقا راهن كان نمد مقا عمد لهدا كن نمد وهذا نقو أركي جرنا نقو أركي ميسين لكن dadal usuban galne ogaada sagal sano dibaatan la haysan iska fujine ogaada sagal sano agoon oo yeesan daweyne ogaada dadka waxa la dhigay jiray laga tag dhalad oo gaal lagu la qaybsaday hal la dhigay jiray dhalad oo gaal la qaybsaday baan olahay wallahi billahi tallahi dhalad oo gaal la qaybsaday halka sidii looga bixilay waa ka soo bixilay waxa la soo xulnay waa soo xulnay nin dhalinyaro والله باتنجرة وآدي آد أقون أولي وقرس أولي ونهدان المهيدان إذين كأنه وقاعدة واك المهاس فنية وحادنكو أركي دونين أو كتا شدي لقنا تشدي إنو كاليقي تشد هذا السوغين إنو عدى مال حموحر كآذا السوغين إنو نباتة دتك نحجيس أو قيشت هذا السوغين وحلينا وحانا هنو سن أقبلين وحلو قتشد أو قهمها هو يوا ما هدي دونتين وانا أركي دونتين إذن كنا واحد قربيسة كيني لهذانا أولا يتكربا وحلا سو داي داي أولا سو توجي أولا مجوجي أولا ما الحنوكو هركا أي جواربنا وحما الحنوكو هركا آية مملوع مصلحة دا أمدا مصلحة دا أمدا يا مصلحة دا عدد كان يا مصلحة دا ديقان كان يا قوة صوماليات يا قوة دارس كنوع وحشيجا يجوا عند جيسن لو واحد كنا عارس كده عنه اللي هين هدو الله يهاي أو ده إسلام الله هاي أو قرابة الله هاي إلى هاي وهو البوان نسيء حقيقة ده أن مد باريس الجوجنو أن مد بالا إسقراط نمنو أن هل هذا الوضع نحنو هل كهذا الوضع نده هذا الصومالي وداوا دول برش الرب بينه وما هتتين قول يا قانع بح آدي آدي يوم أتنياي هذا المدينة وعن روائنا نسوق قبينا وقتك أيائنا نماذي وعي أحيدنا نبعنا نسوق قبينا لكن وكفى إذا سنينا وعن أويريا جانكو أنوضن بي سياسي هورا شيغة مودي قعل شيغة مودي قعل إنو ويرادو ويا نمديسة كلمة أساقو مانتا أوق وحاقن وهوية تاقن ياي الكاس لك عم بغاد دونه وما سنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيدكم سلامة بقول كي تونك يا أفرسة دتك ماشى فرية هو إمام كي إمام محوا داهر إمام داهر وين هاي هو فرية إمام داهر إمام داهر هو فرية ماشى ودتك محوا هاي وذي عشاء دتك آن محوا هاي isla soo halganay isla soo halganay barihi barigay ahayd oo general garaal oo meesha fadhiyo waa ku salaama 114 waan ku faraxsanahay hawiyaha la mideeyay oo isku midka ah oo sharaf leh
ودادنمدودي وهادلايا زمندان لما اركي زمندان مركا روكا شيغو هادا بريغا وا بري خير وا بريغا ان كو فرحسنahay او هويه انت اسكو يماد دنتيسا كادلايا waxa lama rabo isoo hoosis iyo maxuu ahaay kana saaxiibkay waay iyo ninkan ku shubay ee isoo raac warkaas waa dhamaaday bariga ka dhacay waa dhamaaday waxaan joognaa dadka xuquuqda iska lahay aan rabna xuquuqdoodi marhaba waxaan u naqanaa siyaasadda xagga siyaasadda siyaasadda dadka ku dagaalamaya oo madaxweyna rabaale وأني كرر مذهوين ربا أنا نيجي إلى ترتمر ربا فرماجة واسوير أسمع لفتي سوى سوير فرماجة وأنا راي مركدت كارلو غلادو إن ميسك وده هذا الكا هي ميسك لقط دورا أيو لسكوت دورا أيا وحل لقط كاري كرا ما هني هذا الأيو ملاس كا هذا وحل لقط ما كاري كرو ميسك لسكوت دورا أيو هل سوقي ما أنا ليه؟ مرحبا. وحاسوهري ده كان هوية بري وحاسوكهري وحبذنا عندك السنة هي سد حياة توقع قبل كبنادر سوكان ورصاص ما يام مسك الأواي بنادر سد حياة توقع بنادر هرت كوما فيلنا سد حياة توقع بنادر هوية كوما فيلنا لكن برلمانك وحو قوي ilaahay nabi ku dhaariye baarlamaanka isku raacay 13 ka banaadir hal senatoriyasha hal siyo war baarlamaanka wuxuu isku raacay oo la isku raacay oo baarlamaanka madaxweynaha oo ku ahay oo la doorto madaxweyne farmaajo waxa doorto baarlamaanka baarlamaanka wuxuu isku raacay ma jiro hadalkaas ma qaadanayna mas ma qaadeyno ma qaadan kara ma noo qaadno warkaas عدالة درهدي كمتاي فرماجو أنيغا هدي أو سرح أيو أو سرح واي هاي هدو هلا أيو وحبو أمديدني لكن ووض واي أسكال لفتيس ووض وكو هلي كرا وحبو أمديدني لكن حقوق ده عن لين هاي أو قبل كبنادر لي هو بارلمان كيسكو راعي إنو ميس كيسكس كنكتو أو أرماجة ده هو سيد اسككشتو أو فيل كقريو أو فرماجة نيراهو أنو إذا عدان كاليسي أنا حمراء كل شيء أنا حمرتين ذا حمراء يكودوا قنتاي ورهدا ساستري وربا إلهي كعب ستين حمرتين ذا حمراء يكودوا قنتاتري مع حمر حقوق ذا وديدة سيناتور ياشو مع وديدة واي وديدة حمراء يكودوا قنتا حمرتين ذا نوال لها ذا بنادر نوحوا ليها ما لها لها برلمان كان اسكر راعي هذا الكاس مبينا كشيغا ما سوى رنسير شيغ راع هذا الكاس حقوق ذا ayaa laba baahan yahay waxaan rabnaa anaga 13 ka baraadad dadkan waa u taagan yihiin mana yeelayaan farmaajo xisaab to ku socdaa farmaajo ku socdo ma u diidanin anaka ila laga gaaray waqtigiisa asaga madaxweynaha ila waqtigiisa laga gaaray waqtiga la doortay doorashada waqtigeeda ima ahe ila laga gaaray uma diidan laakiin inuu xuquuqdii yiraahdo amar xudhurteeda ku duugan tahay asagana xuquuqdeeda dadka xamar deegaan u diido taas waa kuwa ku diidanahay farriinteedaasna loo gaarsiiyo xudhurteeda xamar ku duugan tahay asaga yiri salaamu calaykum wama sayaa sheekha waxaan rabaa inaan wax yar idin ogeysiiyo hawiyow shirka maanta ujeedadiisu waxaan ku sheegnay ajendayaash ujeedadu ma ahay 13 ee waxay ahayd xuquuqda banaadir ee state in uu helo hawiye inda laga barimaayo marka waxaan rabaa inaan u gudbo halkaas oo aan soo dhaweyno general maxamed nur galal oo maanta joogo ogaada waxa keenay wax yar ma aha هذا الكو وحوك كوبان يهي او يهو عيسو إساقا إسكالا إساقا أتشانا يو إساقا نكتلنا يو وحا انتا سيدار انك عدر دارنا ينا
إتك سأؤمن أو ورك أوسن قارن أما أقار لها إن يوجاتو وقت كان وبحنا وسود كنا كده وسوق دنا هذا يصير تقل تاي جنرال سدو بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والله ما غلي هذه أدب وقفر حسن هاي ما أنت أنا شركة إن كسر قايم قلا قايمة هلا وبشي هوي يسوق تبت هذا وحي بدي تسي بارك يوردن و و و والله الشيء وحلو بهاي جاي يوحل بوا والله الشيء ده قار ولا واتل ما بي وحر كب كب لها waxaan ka bilaabi lahaa horta dadka Soomaaliyeed hawiye intee ka yahay tiradiisa intee ka yahay waxa la yiri markii tirakoob la sameeyay tirakoob markii la sameeyay 138 dadka Soomaalida oo jamhuuriyadda ku nool waa hawiye waxa ku xiga dadka isaaq la yiraahdo oo 425 ah waxa ku xiga dadka daarodka ah ee jamhuuriyadda ku nool oo 418 ah marka haddii waxa weeye 318 waxa u dhaxay waad u jeedaan marka waxa weeye dadka majority-gu waa hawiyaha hawiyuhu marka sida sharcigu qabo waa inuu hoggaamiyaa majority-ga uu hoggaamiyaa waa inuu hoggaamiyaa hadda tirana waa leeyahay tayana waa leeyahay laakiin tawfiiqdii ayaa marmarka qaar wax ka jireen haddii maanta halkan lagu heshiiyay oo la isku raacay alxamdulillaah waa fursad timid oo ma aragtay oo ogolaanaysa weeye inuu asagoo tiradiisa iyo tayadiisa ka faa'iideysanay oo beesha Soomaaliyeed hoggaamiyo bulshada Soomaaliyeed inuu hoggaamiyo waxa weeye marka aan leenahay hawiye hawiye kaliya nabad deeqo hawiye waa inuu Soomaali raadiya ma garanaysa oo Soomaali weyn asagoo ku raadinaya waa inuu midnimadiisa ku raadiya iyo kartidiisa iyo awoodiisa marka hawshaas oo halkaas ay taalaa marka maxaa loo baahan yahay in xuquuqdayadina aan raadino tii dadka kalena aan raadino oo maaragtay oo hormuud u noqono Soomaali weyn wax ka deeqa wax ka yar nama deeqaane in Soomaali weyn aanu ku raadino tiradeena iyo tayadeenaba ma garanaysa marka waxa weeye halganka iyagii dheeraa oo soo galnay mirihiisa ma aanan helin lama helin waa la xaqiiq waxa taasna maxaa ugu wacan waa tawfiiqda naga maqnay ayaa keenaysa marka haddaan maanta isku tawfiiqnay waa in xuquuqdayadii la helaa oo aan raadsanaa magaaladan Muqdisho waxaa muddo dheer ayay dhibaato ku jirtay oo la isku dhex dilay oo la dilay guryaheeda iyo dadkeeda iyo madaaficiye balaay la dhacay haddana way adkaysatay magaalo waxa weeye geesi ah magaalo waxa weeye dulqaad leh magaalo waxa weeye raxmad leh marka magaalada waxa la rabaa in munaasabadeeda horta loo aqoonsado magaaladii geesinimada inay tahay magaaladii geesiga ah gorad giroy garanaysa dadka joogaa una inay arintaas ka shaqeeyaan
waxaa kala jira annagu marka xuquuqdayada raadinayno waa inaan xuquuqda dadka kaloo saaxiibadeennana iyadana sugnaa. Waxaa jira gole la yidhaahdo golaha sare ee magaranaysaa baarlamaanka, waxaa golahaas guddoomiye ka ah nin la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Ninkaasi waa nin wadani ah, waa nin aan isagoo kale la arag, waa nin maaragtay markii wuxuu u dhashay waqooyi saad ogtihiin, laakiin waqooyi keliya kuma ehka. Markii la kala cararay isagu waa haray halkuu ku nagaaday. Marka ninkaas anigu waxaan soo jeedinaya oo hooyo u soo jeedinaya in loo aqoonsado inuu yahay senatore a vita la yiraahdo, senatore joogta ah oo warigiis jira oo aan ku xirnayn kootada isaaq iyo dir iyo aan ku xirnayn soo oo taagan in lagu awaal mariyo ayuu mudan yahay ninkaas. Marka asaguna inuu maaragtay Soomaali weyn oo u noqdo maaragtay senatore u noqdo, asaga iyo raggii kaloo soo raaci doonaba inay senatorayaal u noqdaan Soomaali weyn raadinteeda oo wakiil ka noqdaan oo isu doon doonaan shantii Soomaaliya maaragtay in laysu raadraadiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay dad badan baa maaragtay maanta diyaar u ah in midnimadii la sugo. Waxaad arkaysaa dad shalay xaggaas jiray waqooyi Soomaaliya oo maaragtay haddana markii hore aad iyo aad uga soo horjeeday midnimada oo maanta soo noqday dib u fakiray maaragtay diyaar u ah in midnimadii la sugo. Waxaa maqlaya oo jira dhalinyaro reer waqooyi ah oo Ingiriiska degan oo dhahaya mashruuc la yiraahdo ay wadaan hadda iyo midnimo. Ma garanaysaan? Waxaad kaloo arkaysaa TV Kenya xaruntiisu tahay oo la yiraahdo TV-ga shanta Soomaaliyeed TV-geeda. Ma garanaysaa? Waxaad arkaysaa dad badan oo shalay xaggaas jirayo oo aad iyo aad uga soo horjeeda midnimada oo dib u fakiray oo ma garanaysaa midnimadii maaragtay ay la macaanaatay oo diyaar waa inay midnimadii soo celiyaan. Waxaan maqlayay madaxweyne Biixi oo asaga laftiisu ay ka muuqato ninka inuu dib u fakar xoog leh inuu ku jiro. Wuxuu yiri oo kelmadiisa kamid ah waarayan dhow ayaan markii uu tagay Kenya ayaa la weydiiyey, waxa la yiri hadda Kenya waxay ku soo dhaweysay in jamhuuriyadda Soomaaliya dhinacaas koonfurta inay ayaa dagaal kala dhexeeya arrintaas ka war. Wuxuu yiri annagu xuquuq waa raadsanaynaa, la qaqin xuquuqdayada marna kuma raadsanayno in Soomaali kale la karbaasho, mar taas xuquuq waxaan doonayna maahan uu yiri. In Soomaali kale la karbaasho ma jirto. Wuxuu kaloo yiri mar la yiri Soomaali war aniga nin iga Soomaalisan adduunka kuma noolo yiri. Waa kelmado oo maaragtay qiimo leh. Madaxweyne Cigaal wuxuu yiri Allah u naxariiste isagoo Hargeysa aan ugu tagna oo shiriyay dad badan oo isaaq ahaayo waagaas kacsana, wuxuu yiri sida aan wadkayga u hubo ayaan u huba in Soomaaliya isku soo noqonayso. Marka kelmadahaas wax ku oolka ah oo dhan ayaa meesha yaalla, garanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa magaranaysaa magaalada Muqdisho maalintii taariikhdu ahayd 5 Abriil 1988
مركي هاي تاريخه شنتي أبريل أي عاصمة الله أقصد مركا قيمة وين بيدتك سومالي ده غفر ده قيمة وين بغفر ده مركا إلا حرميه ومعركتي ومقالة جيسية ومقالة رحمت بدن ومقالة مسكين كوري مسكين كوري سومالي ده دانو مركا أباري ده هل كان الله صايعا مقدشو نقارسي له وحال الله صايعا وعدتك يدقانك مقالة مقالة وكيلك كتا ور هدى وحاكم حرانته سيدي ماركتي ذاتك هويه هالك انفرنيه اي ذاتك ولا له ذا نسو نوية ايقور سعف قرطان مقارنسا حق اي لهايين اي رسدا اي لو بهاي مركا هدى وحان وحبادن ماركتي وهرا الله شاكي وكحوم ومارتي وحد باتده هيران يكتشر وحياله وكحون هاي مقرن هسا ده سيدي لوشي غي أيها قبا مقرن هسا إن مارتي داد لوت درو ومعقولين وحياقان لوت درو ومارتي أرن تسكشق أيها مركا أنو ده وربادنا ما هايه دورك هرين لو يري هرين لو يري وعن ذي الله يهي حقوق ده حمرنا أساس قرد قيروي مقالة دي جيسكا أهي أنو بحل مقالة دي جيسكا أهي حقوق دي كلاو سياسي هدنا إني رأسدتو وددك بادا لح صدح مليان يسايد باكونو الباليري وانا روني إني معركتي أي حقوق دي هلانا ويس دورتان ودورش صواب حدو وبرلمان إيالاتو مقالة إيسا يو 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 iyo gudoomiyaha inay doorato ninka gudoomiyaha oo maamulaya iyo councilkeeda inay ayadu doorato aan loo soo magacaabi decreto warqadii in soo xarriiqayna lagu xukumin xama ayaa soo sheedinaya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waqtiga iska dhaw assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh generalku aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay وحان جوغنا حلقي قبا قبا ذا شركة آن سو قبا قبين لهين وحا إنو هرسان كومونوكيجي هل مران قدينينا لحن وحا لأي ويدية سؤاشو وحيو بانتها جواب سؤاشا لأي ويدية ايا وحا هشيسكا شركة ذا عالميقا اشدال كبارا يلا لقالي ما أنسى ما شرعي مس شرعي معها حاجات ككنتين مالك واحد مهمة إن سؤالك جوابته إذا أو شرعي إنه دقيقة نغسي أبو كاتا مراكو ما هي شرعي عن شرعيان سؤالك أو إويدي دستور كدان كجواب دستور كصوماليا قضب أيا كويا له وحوليها قضب كاسي هدي دولة فدرالكا أي كهدلي أرين خصائصا أما كسابسان ريسوسكا ريسوسكا وحل يراها وحيابها دلك قدهيسا خيراده كجرى ليرادا أما دلك دوشيسا خيراتك جوغا wuxuu sheegaa qodobkaas dawladda Soomaaliya inaysan kaligeed go'aan ka gaarin dawladda federaalka in dawladda federaalka kaligeed go'aan aanay ka gaari karin oo ay tahay arintaas in dawladaha ee xubnaha ka ah دولت فدرال كأه إن أي قوان كاس وحكا قادته قلب كاس دستور كهار دقايا مانا مقال ميل دولتها فدرال كأه لغا هاد لي أو ليساق يمي دولتها كميدا دولتها فدح حبناها كأه دولت فدرال كأه ميل ليساقو تيجي أو ريسوس كاس لغا هاد لي أنا قوما مقال وحا تاسير دير
dastuurku wuxuu u asteeyay dawladda dawlad walba ee timaada muddo 4 sano ah 4 sano hadii ay dhacdo kadib wax haba yaraate oo sharci ah oo soo saari karto amba go'aamo dhaxal gal ah ama maxaa la yiraahdaa wax waddanka masiirkiisa taabanaya ma jirto waxaad ogtihiin baarlamaanka Soomaaliya 4 sano oo aan u doorana haday doorasho ahayd hadii kalaba waxay ku dhamaaneysay 26kii bishii December waxay dhoobteen qodobka 6-danka la yiraahdo ee dastuurka ku yaala ayay sharci beenbeen ka soo dhax saarteen oo ay leeyihiin waa jiri karnaa sida aad ogtiin dastuurka hadan in yar idan kugu daro waxaa soo ansixisay qolo la yiraahdo assembly constituency ama jamciyad umumiye la yiraahdo oo ka yimiday Soomaalido dhan qodobadii la ansixiyay ayaa dawladdan waajib ku ah in ay raacdo waxaa jira qodob kale oo la yiri waxba laga bedeli kara hadii la bedelo qodobkaas oo uu maro prosesska bedelka waxa ansixi kara oo lagu sheegay dastuurka referendum wax la yiraahdo hadhow in cod loo qaado afti markaas uu dastuurka qodobkaas asaga ah ayuu dhaqan gelayaa marka warkii oo kooban dawladda federaalka ee waddanka hadda si maxaa la yiraahdo gaarsiin ama caretaker ku joogta wax alla wixii ay ku dhaqaaqdo ma aha wax sharci ah cid ma magacaabi karto cid ma ridi karto go'aanno dhaxal gala ma soo saari karto madaxweynahana dawladdu kama bilaabato dawladdu waxay ka bilaabataa oo arrimahaas oo dhan iska leh baarlamaanka baarlamaankuna waa dhacay extensionkuna extendiga amba kordhisiisna sax ma aha marka waxa dhan dadaa hadda waxaan hadda maqlaayay 7-ka bisha 7-da February ama 8-da February dadku waa isku dardaraan 7-da ku egyaa madaxweynuhu 8-du waa maalintii shaqada oo loo dhaariyay 7-da markay dhamaato asagii markii wixii ka horeeya hadaan baarlamaan jirin wixii ma shaqeyn karayaan baarlamaanka ayaa u ah asal u ah intaas markaa uga gudbo arrinta maxaa la yiraahaa shirkadaha caalamiga ah ee heshiiska la gelaya waxaan uga digaynaa taas waxay ku qoran tahay iyo nidaamkeeda communique-ga kama hadlaayo laakiin sharciyan saas waaye waxaan rabaa inaan hal kelmad ku darsado arrinta 13 xubnood ee baarlamaanka 13 xubnood iyada naftigeedu sharci ma aha maxaa yeelay dastuurku wuxuu qoraa qodobka 72-aad 72 wuxuu qorayaa in dawlad goboleed soo doorato senatorka marka senator baarlamaanku iska sameeyay oo hawada lagu tuuray ana wuxuu noqonayaa ma aqaan waxa wax laga xumaada ah in inta odayaal meel isugu tagaan iyada naftigooda aanan cidna u jawaabeyn la yiraahdo madaxweynaha loo tago ha laga tuugo madaxweyna laga tuugi ma baarlamaan laga tuugi ma xukuumad laga tuugi ma dawlad goboleedka hawiyow dhista markaasna xubnaha oo senatorka soo doorta waa mahadsantiin aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waqti badan ayaan ku bixinay waana guul waxaan rabnaa inaan soo jeedino gabagabadii gunaanadkii shirka wax alla wixii shirka ku saabsanaa oo communique ah ayaana loo akhrinayaa waxaana inoo akhrinayo maxamed axmed communique-ga wuxuu ka turjumayaa go'aanadii la gaaray ee hawiye waa istaagaynaa insha allahu tacaala adigu soo fariista
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحنا أقرنا يا كومونيكيغا دغاها لا فرو مسخخدنا انسيسينو ور مرتيات شروينها بيلها هوي مغالده مقدس شنت بشا كواد 2022 كدي مركي لا اركاي ديباتوينكا اي كميد يهن كو متل الان تا غوبلك بنادر لبو امني درده باسن ee dalka ka jirta saddex cadaalada darada hay'adaha garsoorka afar had gudubyada ka dhax jira ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah shan xasilooni darada siyaasadeed iyo tan abni ka dhashay doorashada aan la isku raacsanay waxa shir isugu yimid wax garad kala duwan ee beelweynta hawiyey taariikhdu markay ahayd 5 bisha koowaad 2021 oo ah maanta laguna qabtay hotel afriik kaasoo lagu lafaguray arimaha aan kor ku soo sheegnay falqayn iyo doodo dhaadheer kadib waxa la isku raacay qodobada soo socda is afis yemnim ko shirweynuhu wuxuu isku raacay in beelweynta hawiye is afiyaan una midoobaan danahooda meelna uga soo wada jeestaan danta guud diinta iyo dalka labo in degdeg loo dhiso golo guurti hawiye oo taladu ka goodo saldhigna u noqdo arimaha masiiriga ah ee hawiye saddex shirweynuhu wuxuu isku raacay in la dhiso dowlad goboleed Banaadir state isla markaana la dardar geliyo dhismaha maamulka guduna loo magacaabo doorashada qodobka koowaad shirweynuhu wuxuu ku talinaya si loo badbaadiyo dalka burbur qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni waa in la qabto doorasho isla ogol ah oo ku dhacda waqtigeeda labo shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa talada xal u raadinta doorashada in laga qayb galiyo dhammaan saamilayda siyaasadeed ee uu arrinkani quseeyo sida dowladda federaalka ah dowlad goboleedyada musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo bulshada rayidka ah si loo helo doorasho la isku raacsan yahay ee xilligeedii ku dhacday arrimaha amniga ko shirweynuhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah cawaaqib xumada ka dhalan karta faquuqa iyo haybsooca lagu hayo ciidanka iyo saraakiisha ka soo jeeda beelaha waxa isi soo taraya cadeymaha muujinaya in si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo ciidanka iyo saraakiisha beesha iyadoo lagu la kacayo xariiq shaqo joojin mushaarka jarid iyo dalacsiin la'aan labo shirweynuhu wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan in ay ka fogaadaan ku lug lahaanshaha loolanka siyaasadeed gutaana waajibaadkooda qaran ee dastuuriga degnin ko shirweynuhu wuxuu uga digayaa shirkadaha caalamiga ah ee batroolka iyo macdanta soo saara inaysan heshiis la gelin dowladda muddo-xileedkeedii dhamaaday hadii ay heshiis la galaan waxaan cadeynaynaa inaysan shaqadaasi ka dhaqan geli doonin deegaanada ay degto beesha arrimaha bulshada ko shirweynuhu wuxuu ka digayaa daandaansiga iyo qalqalgelinta lagu hayo siyaasiyiinta beesha gaar ahaan musharaxiinta madaxtinimada dalka labo shirweynuhu wuxuu farayaa in lagu dhaqmo lana ilaaliyo dastuurka dalka sida uu cadeynayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka ayaa dhigaya in ogolaansho la'aan la abaabuli karo lagana qaybgeli karo kulamada siyaasadeed iyo dibadbaxyada nabadeed iyadoo aan cidna ogolaansho looga baahnayn sidaas darteed waa in dowladda federaalka ah ay joojisaa caqabadeynta kulamada siyaasadeed iyo dibadbaxyada nabadeed saddex shirweynuhu wuxuu cambaareynayaa falkii argagaxa lahaa ee lagu xabadeeyay shacabkii Soomaaliyeed ee banaanbaxa nabadeed dhigayay wuxuuna dalbanayaa in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno askarigii xabadaha ku riday shacabka shucuurtooda muujinay afar
shirweynuhu wuxuu cambaaraynayaa dhibaatada xoogan ee lagu hayo canshuur bixiyeyaasha gobolka Banaadir ee wadooyinka iyo albaabadaba laga xirtay meydkii iyo xaamilooyinkii waddo la marsiyana la waayay isla markaana aysan haysan wax amni ah. Doorashada gobollada Waqooyi. Kow, xulidda xubnaha labada aqal ee gobollada Waqooyi ku matala golayaasha dalka waa in looga dambeeyo soo xulitaankooda mas-uuliyiinta uu hor kacayo Mudane Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Baaq. Kow, Hawiye waxay ugu baaqayaan beelaha Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan gogol dib u heshiisiineed oo ay uga tashanayaan masiirka dalka iyadoo gogosha ay dhigayso beesha Hawiye. Labo, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa haddii mudaxilhaynta ka hor la gaari waayo xal siyaasadeed in la dhiso golo qaran oo muddada xilgaarsiinta dalka sii shaqeeya. Saddex, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiso qalalaasaha iyo isku dirka ay ka wado gobolka Hiiraan. Gunaanad iyo mahadnaq. Kow, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay qabsoomidda shirka, ciidamada sugayay ammaanka goobta shirka iyo ka soo qaybgalayaasha. Wuxuu kaloo shirku u mahadcelinayaa beesha caalamka oo mar walba la garab taagan taakulayn iyo taageero joogto ah shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bogaadinaysaa sii joogtaynta iyo gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Wabillaahi tawfiiq. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay intaas waa gabagabo.